بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميل والبود الدنيا دا كجوكتان كوسو دو هذا ورباهنتي نيكو بها ودي ساوثن ميديا كوبريشن ومر والبات كاشان ورك حقيقوين كسياسة دا اسديدن يكو اس اقل اسر سبينية جيس كافريكا وحان هل كان اذن كلو داقينا حق حساسية وكا ايماني سا فيلا الصوماليا وحيابا هاد دكبع عاية وان ربنا انا اذن لو داقنو مر لباد اي مرسد حاد عن جلده هورصده هدو يان لعيل قبن مدحتو يدا صوماليا هدو وحاك سعود الشر شركة صو قد حيا كوحد الدمو الجديد مدحوينا صوماليا حسن شيخ محمود يقدون كبارلمان كنا قروضين بي كيهين شغادا مدوبي وحو النقضي حسن شيخ محمود انت تاغن سكال هدان اوديقو وحو النقضي دمو الجديد او بيه آن اسمارينين مركي هارو وحالو قوحة منجري إن او آل الشيق او يهي قرب كشاق شريف شاق أحمد لكن وحا سوا او كبحي دوانا ديقلي امرفلو او دشي واد قرانيسان فسيرات كلا او مباحنا محال لغا شرايا مركي اقول ريسا وحالو شرايا كوفر قلبيد وحالو يقانو او انقنا انو نقانو ميلان ايا لو شرايا ارنتو اي علوس تهي مفضودا talaabada ugu horeysa shirka qaybtiisa hore ayaan markayse ku sheegi doonaa sidii loo qabsan lahaa ee state kan mainland lafta garen meesha looga tuuri lahaa ayuu kulanka daaran yahay damul jadiid uma kala maqna qabiilkay doonaan han noqdaano hawiye ayaana maqaayada iska leh marka ugu horeysa taliyihii la dilay ee guutada sideedad maxamed dheere taliska qaybta lixdamaad oo ayaan dhaway shirqoolka lagu dilay miinooyinka loo dhigay inta u dhaxaysa difaaciyada goof gudud buurey iyo bardaale ama baydhabo inta u dhaxaysa ninkii lagu bedeli lahaa booskiisi oo damul jadiid ay wadato waa laga shiraayaa sidoo kale waxaa laga shiraayaa taliyaha qaybta lixdamaad xasan baydhabo oo hadda ku sugan magaalada baydhabo ama state-ka mainland taliya ka ah qaybtan bay shabeelada hoose iyo bakool militariga federaalka Soomaaliyeed isagana sidii loo bedeli lahaa ayaa loo shiraaya meeshaas waxaan ka aragnaa in maxamed dheere macni shirqoolkiisi ay ka dambeeyeen damul jadiid iyagoo rabay in ay ku bedeshaan markayse qof iyagu ay wataan maxamed dheere sidoo kale waxa loo dilay laba qodob oo kale mid aan hore u sheegnay in uu ahaa nin mayl adag oo state kan difaacayay si kastoo xamar looga yeeray diiday oo ma arkaysay yiri gobolkaygan joogaa dawladduna waa federaal waxba la isku dardarsaday haddii sharciga federaalka ku socotaan dhulkaygu waan joogaa markay isku dayeen damul jadiid inay lacagta ka gooyaan yaani lafta gareen uu yiri waxaan afkayga ka dhowrayo ayaan fasixi doonaa haddii laga gooyo maxamed dheere iyo saraakiisha iyo ciidanka lamidka ah ee mushaarkooda haddii dowladnimada la wadalay waa laga cabsaday sidaasaa mushaarka loogu daayay dilka dadka aan loo sheegin maxamed dheere ujeeddada laga leeyahay laba waan kuu sheegay in macnihii soo xarow la yiri sidaan rabnaan kaa yeelanaynaa iyo in state-kan uu difaacay qodob saddexaadaa jira yani booska in laga disho taasaa keentay qodobka saddexaad oo dadka aanay ogeyn waxa weeye gobolka shabeellada hoose ayaa loo soo magacaabi rabay maxamed dheere loo soo waday gobolka shabeellada hoosena waa meesha hunguriga uu kaga jiro beesha hawiye ee walaalaha quulsan oo qura dhulka digil iyo mirifle qabsashadiisii iyo baabi'inta dadka webiyada deggan iyagoo afka ka sheegta daaroodku inay la col yihiin haddana burtinle maalin xataa aanay u tashanin idaacaddana u imaanin maxamed dheere intaasaa loo dilay shirka villa soomaaliya marka taliyaha qaybta lixdamaad iyo taliyaha guutada sideedaad ee taliska qaybta lixdamaad oo daraad la shirqoolay in booskooda dad damul jadiid ay geystaan si maamulka loola dagaalamo loo qabsado state-kaasi horta sidaasay hadda u fadhiyaan sirta aan ku siinaayo waxaan u malaynayaa idaacad kula wadaagtay ilaa hadda inaysan jirin fadhigana waa hadda waa life way i daawanayaan damul jadiid
وانا وحا اي يقول نعبيهين اما اي نقول نعبيهين وحان إلا شايقنا علماء حتى اي اسو كعيان فضوء سيانو آمسنو براه بلشدا اينان اوغا حدلين مقربا اللو ديقايا ملايين ان لغو حسوقو قضب كاسوا ديقا هيسا هدبا كلا بدلد دا تليا ياشان اهدن مدوبي وكعقا جيدا يا انكستو حسن الشيخ محمود يدمو الجديد انت تاغن او يهي اهدن مدوبي بقول كيبا بقول كنفوم لغا مهيلين الاي هدى لكن وا اسكو تيم رجو لغا سوغي مايو اهدن مدوبي وكو دفاع ايو استيت كمايلان إساقا إيابا بربورينتا قايب كاه معنيه إن لبدلو أو لبربوري مامل كوور ربا لكن يعني سيدا أوح أوربو حلاشو كجراء نفس الديسي قضب كاسي ما كشكشك نايمسا كمشكشكين شريف حسن شقادن إساقونا قريقيسي وحالة جيي إلالو كسعطة طليها سردونكا ينبطسو جدا قرنكا فدرالك صوماليين سنبلول شيء نينك اي دهان الى لديسي يعني نبطسوغيت او سوقري ايا الى لو لوغدغي شريف حسن شيخ ادن قياس مركا هوي ايا الى لو وحي او جيسانيان نين ديقل اي مريفلا اه غوريجيسي حمر كويال اي اي امانك اتكاينيان محي كدغان تحي غورما يجعلادين ديقل اي مريفلا اي لايدا واتي اي لهايين وكان لولك اي كبوبا يين وكان سجاشن يشنتي أي كدوليين قارمين ندقل إيه مرفلاة معني أمان كيسي لصوغي حدان هوية دان آن أي كالاهين هوية حداي سن دان كالاهين قفك سياسيغا دقل إيه مرفلة أمان كيسي محي أصوغايان حداي سن كوشاقاي ساني نين إلان مالينا ما تشعلانين ندقل إيه مرفلة حلال وغوشاقايني حداي تشعلان آيان لفتا قرينة تشعلان لهايين شاتي قدودة تشعلان لهايين او waxay jiclaan lahayeen sheekh abuukar manur oo waxay jiclaan lahayeen yaani professor hero raggi arareeda dalkan macnii dhulkeena lama gumaysanayo dhahay ayay jiclaan lahayeen bal taariikhdooda xitaa duugeen yusuf garad oo baabaansha u dhashay cayr ah oo laanta af soomaali maxaaga bbc da joogay wixii wareysiyo oo arareeda ay dhiibtay oo dhan ma soo deynin youtube ka kuma jiraan waa la qariyay marka qof taariikhdaadi duugay قرموك جعلادي حقيق دوا سيداسي مركز سيكستوي اهاتبا شريف حسن شيخ آدن الالا اي اللوغ جيي ساعدي اقدم بيي وحانا اقجي جيي سنبلولشي سنبلولشان اوا ننك يري هوي ايا شرعيق الدلك اند جناية اساقا اتكاضي انيق امردهن اساقا يري حوادلو كردشي لكن حوادلي معني الدم الجديد كسيا صدماهن لكن هدا ايا لقصو عمينايا وكان علي جيتي ماركي سمعني لسوحري إذا ما فير فير معني لقو أروريناي إتوبيا إستيت كمايلان أي كسو هنجبين هدي إذا ما هيران كسو قلي نصو ويراران وحاوي وانبوفينينا ما إستاقين إلاي جيس كجيس واتي الله شاقي ماركي سيكستوي أها طبا معني شريف حسن إساقنا إلا لا إيا اللوغي عدة إيقو بينينا إسانا وعن ربا إنا إذا عبد صوفر إساطو بين باشيغيسا أنيغا أي أقود حان لفتا قرين أيها كوسو هاري عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين تدوبات أيو إمان دونا قدهي أما تدوبات مالين أما اللبار راعي سيدا قرشاء ويهي هدان وحيس بدلين قرشاء ولسو دقي دونا واللبو لفتا قرين مركا وكسو دكتو استيت كميلان بايدابو وحاميس كأسارن قبي أهام به دولد فدرالك صوماليات حرير كوان او چرني افكيس انتاسا لغا سوغايا وحكلا او لغا سوغايا مالي سيداسانا قرشيسان ميلحن بيكا لغارين لفتا قرين ايود حسن شيخ محمود دولد دي سي ووير وحب الله اسو مرهبين هدو سودگو صاحب بيال انو عود ايان او چرني دولد دي فدرالك صوماليات إلا ايو صومالي اي اسو تمادو ayaa laga sugayaa lafta gareen cuddi uu soo caga dhigto gudaha Soomaaliya gaar ahaan state ka Mainland intaas kaliya kuma eka marka uu soo degana doorasho state kan gala ayuu qabsan doona Abdi Aziz lafta gareen oo ka madax banaan Hassan Sheikh Mahmud oo ka madax banaan Fiqi oo ka madax banaan Sanbalulshe oo ka madax banaan markay Saal Cadaala
أدواء يتوجد هوية أردن إسبريستياشة أها الدولة نمادة قلبي ومجا حالا كبلوغة قرن نمادة صوماليا family government انتي أبدلين هدنا معني قرشيي إنا يكون ظلميان داروتك درتا ديقل أو مريف لها يدن وداقة يوليبة هويها سمانتا تشعل سيدا وعدانك وضلانك مرصدها حواد لها يوحي لها المال الشيقاشنا أي كجرتو مركا لفتا قرين قوان كاسي أيا لغا سوغا يا إساقنا دبعا وإمان دونا هدي لنولي هاي إيه بمايا آنو دهين قرشان آنو حسك بدلين وركا آنكو هدلا أيو وور ماركيسي حساسي أه أو سردون أو حقيقة دا كفر ديا مامولك الله وطا لكن هدي قرشان وحسك بدلين واسداسي لفتا قرين يا حسن شيخ محمود وي كالقورين ماشي اقودن بيسي كالقارين حسن شيخ محمود وحا صو فوت سارتي عبسي امني ايا صو فوت سارتي سعادي اقودن بيي دولة دا مرايكنكا يا دولة دا تركيكا ايو كعود صدي عيدمو الالية نفتيسة اسلام الله ملك موت ميالا الالين كرا حسن شيخ محمود سوكي اذا عد انتو سو استاقي لها ها عبسانينا شعبكو نفتح اللي قيدي قو ايسا ريسكي وا انان قادنا واكي سيداسي لها لكن عاوة حالات دي سوى هدا تركي دا ايا مرايكن كو حوكد البضي عيدا ما اساقا سيقارا او الالية تاسينا وحي عدين ايسا حسن شيخ محمود ان امان كيسي خلخل او كجرو او دريما يهبر قدرنا ان ايكو كعدي او شلايتولي او صعبتو ميسي برمضي حسن شيخ برمضي حسن شيخ برمضي حسن شيخ بانت ايا بروباقاندا دا براه بلشادة معني كودي مركا امنيقا مدحوينها صوماليانا ساسو او دايريي اساقا دواقي انا امر دواقين مدحتو يدو معني اساقا فرديو دالبضي تركياي اساق غارة امريكانو اساق غارة الالا اسيية ايو يري مركا عبسي امني ايا صوفو تسارتي اي كردوي كرينكا حالة ديس اينا نقطو سم ارينتي مركا حلدبان نادا معني اللوويرا راي غارهان استيت كميلان حلدبان نادا لقرشيي ان لوويرارو او قاركود لغو ويراري كينيا سيدا حسن عبد النور او كالي او اترتمي قدونك بارلمانك فدرالك سوماليات جاقاداسي انو كفريست لبادا كون ايا لبيا لباتنكي ارينتي واي بلارتي تاسانا كنتي ان حكومة دم الجديد حالي اي قرال صوصارتو اي معني اسبري يليسو اي لادهاي انناقا لوكو مليهين حلدبان نادا امنيقود ان خلخ اللقليينة ديار امنيهين ماركي سمعني على عالكاد اجيدين او داقدان Southern Media Corporation اما جامعه عدا SMC ان ادين كلاو داقني ارينتا مركا ميل كلول باي مريسا ما انناقا او حلدبان نادي اه اياد نوويررتين دمو الجديدو مايا اللهنك الله مايا كي وينو عدايسا انايسان ايادون هايسانين لكن عدة كدن بيسيوا ايدينك هدان اس اوغارسان اينو هدا نوال با حانييسي باي نقونايسا دولة دي كمجرتو هورتا ارينتي ميد فافتا او سامين يالتا او معني بارلمان كوردن كوفيد دا او ماركيسي هورسيدن اي كان نقدان حلدبان نادا ديجل اي مريفلي اياي نقطي نمانكي ديريت او ايوغونا اير سمالي لغوسا سبي جري ايوغانا ان حمر لغو عيجيو سيدو كالي ماركيسي فوسي حاجي ادنا او ادن بيسي ايادا نفسد ديدنا لغو بلابي مانتي يعني لغو كالفيريي حنون بي داليسي او ماركيسي معنيه يعني ديرتنا وحي دارنتي ان اير سمالي بين اي اهيد او ايجا كليا چران چر لغا ديغانا ايي او ايجا مانتا سيكست معنيه لغو ديلاي ميل والبا لغونا اوغارسان ايو مركا اسبهايسيغي لغو تشان اي اس حلدبان دير اهان ايجونا قدال ايي ادگين تاسو ديباتكو كنتي كوحدة دمو الجديد او قوليسة تادة دم جبوتي لشقيسة تا اي اسماعيل جيلي او هقامين ايو او ماركيسة مقع ديريت اي مقع هوي اير سمال اهان ربي ان اي داروتك اي ديقل اي مريفلا اي دم وداق اي كود دولميان هورتا ماركيسة ارنتي حلدبان نادونا بل ايي تري سمبلولشي مركا او اهتاليها سردونك اي نبطسوغيدا قرنك سوماليا او اوداشي حوادلي ارنتاسي اساقو او اسقابيي ارنتا حلدبان نادو ويرركودا وا او كهدلي لكن هادا معني ان بايدبالا ويرارو وا او دونيا وكان شريف حسن شيخ آدن او شرطي لكوسكوسي او بني آدن لغادي شرع لوغو ياري استاف او جيي امان كيسي اتكيي سي ديقل اي مريفلي لوغو باب ايو وا او راحسيهي وكان عيدا مضا معركيسي معنيه ابقال
iyo xawaadle in la mideeyo waxay ku faashadaan abgaal dagaal macni aan hayraad dagaal aan xawaadle ku jirin hawiyey ma guuleysto waa kan meelaha intuu wareegay uu rabay in bakool ciidamo uu ka galiyo si gobolka bakool looga galo digil iyo mirifle hadii la gooyin waayana ya macni bakoolna laga galo shabeelada hoosana macni sheeka digilay yaani cunug iyo abiisi la isku diraayo waliga ma aragta adiga reer galbeedkan ku niqiina astaamahaasi macni cunuga hooyadiisa lagu diro abiisa lagu diro oo ma arkayse macni lo kala waramo munaafiqadaasi wadamada galbeedka ay taala caruurta iyo waalidkooda tii in lagu sameeyo macni dad waaweyn digil oo waalida in mirifle la yiraahdo iscaaya dad baraha bulshada lacag lagu siiyo oo ma arkayse sidaa lagu kala gooyo shabeelada hoosana banaadir lagu darsado bakoolna macnihii halka laga soo galo hadii la wada qaadan waayo qaybna hiiraan lagu daro qaybna ogaadeen halqaata la yiraahdo qorshe noocaas ay dejiyeen macnihii caqligeenana uu korsan yahay waan u jeednaa sidoo kale ma arkayse sembololsha isagu yacni arrinta xildhibaanada wuxuu ka yiri nimanyow xildhibaano la weeraraa macno ma samaynayso sidaasina macnihii 2026 doorasho laguma baajin karo arrintan xildhibaanada aan ka gaabsanno aniga kuma jiruu yiri ka shaqeeya markii la yiri weerarida xildhibaanada ma samayn karuu yiri I cannot do that maxaa yeelay xildhibaanada waxa ka imaanayaan ogahay buu yiri marka si kale aan ma arkayse macnihii kursigan aan ku haysanno si kale doorashada aan ku baajinno laakiin xildhibaan la weeraraa waxba ma soo kordhinayso aan xumaan ahayn dambul jadiid shirka ay u fadhido villa soomaaliya hadda aan kula hadlayo caawa waxay qorsheynayaan maca aadan madoobe uu ku jiro oo uu ku jiro xasan sheekh maxamuud iyo macnihii akaabiriinta kale sidii degmada bardaale gobolka bay ee mayland looga dejin lahaa ciidamo ma arkayse macnihii ka socda beesha hawiye iyo digil iyo mirifla la isku qasqasay saraakiishana ay tahay hawiye si ma arkayse loo qabsado baydhabo iyo ma arkayse difaaca goofguduud oo loogu dilay inta u dhaxaysa bardaale iyo goofguduud taliye maxamed dheere oo sida xaqiiqada geesi ahaa xibin muhiima u hayay digle iyo mirifle iyo stateka mayland iyo soomaaliba laakiin kumanaan kun oo maxamed dheeraha ay joogaan balse in badan isaga la tabi doono maadaama shaqada uu waday marka bardaale in ciidamo laga dejiyaana kama madhna mukhtaar roobow cali abu mansuur oo horaan u ahaan jiray yacni hogaamiye ku-xigeenka labaad ee ururka argagixisada al-shabaab tooroboro ee afghanistanna ka soo dhex dagaalamay digil iyo mirifle inuu badbaadinayana ballan qaaday 2018kii kambeynkiisii annaga aan qayb ka ahayn uu lahaa koonfur kulman annagaa leh oo ka dhigan bakool gedo baay shabeellada hoose lixda xidig macnihii oo kulman annagaa leh kambeynkiisii dadka qalbiyada kaga xaday laakiin si hoose shaqaale xun oo u shaqeeya axmed madoobe iyo ma arkayse macnihii xasan daahir aweys iyo in dhacdo un u ahaa taasina la ogaaday markii xabsiga laga soo daayey qadiyadii inuu bannaanka ka degay wasiirnimo uu qaatay uu yidhi xasan sheekh maxamuud iyo badbaado qaran ayaa dalka badbaadisay xasan markii waa la doorto la yidhi tv-ga waan iska damiyey idaacadda waan iska damiyey yidhi mooryaanta waa amiirul mu'miniin uu ku tilmaamay xasan sheekh maxamuud yacni waa amiirul mu'miniin waa nin diineed yidhi waa ninka qubuuraha faaganaya yahayna ninka fadwada qubuuraha in ma arkayse lasoo saaro macnihi sida uu sheegay cali wajiis uu caddeeyey in wasaaradda diinta wasiirka sheekh mukhtaar inuu amar ku siiyey in uu u fadwoodo in qubuuraha mo macnihii ajakisi ay ku jiraan fanaaniinta ay ku jiraan shuyuukhda ay ku jiraan lab iyo dhadig oo 100,000 meydadka ummadda soomaaliyeed u soo dagaalamay in la faago lana cashuuro ilaa iyo haddana mukhtaar aanu ka hadlin marka isaguna kaalin firinfircoon buu ka dheelayaa in bardaale ciidamo laga dejiyo balaayadii bardaale ka taagnaydna waxaa shuraako ku ahaa xasan sheekh maxamuud sheekh mukhtaar roobow cali abu mansuur ma arkayse ninka lagu khasaaray ee banay shariif xasan sheekh aadan macnihi xuseen sheekh maxamuud shiine macalin nuur oo hadda shariif xasan la joogo oo sembololsha ilaalo u keenay xamar oo lagu ilaalinayo iyo ma arkayse macnihii tuugada digil iyo mirifle oo dhan oo macnihii jikooyinka hawiye ku jira marna idin digileeya marna idin mirifleeya marna digil iyo mirifle iyagoo ah macnihii hawiye ay iska soo hormariyaan oo hawiyo gadaal ka taagaya si deegaanadan loogu burburiyo kuwaasoo caruurahooda iyo macnihii yacni xaasaskoodu ay degayiin inta badan dalka dibaddiisii ama hoteello ac iyo mukayf ku dhex jira
انت سوى فهمت مركا ديجل ايمير فلا دولان بالوي هي انت لا دغن هدي لا قبصد ديجل ايمير فلا ان لا قبصنا مريحان وهي عبد هي ان لا قبصنا ان لا قبصن دون ابسمها ديجل ايمير فلا لا دغن دولك وبيدا وهي عبد هي ان شيقال لا قبصن دون وهي عبد هي ان لا قبصن دون هنتره وهي عبد هي ان لا قبصن دون بيمال وهي عبد هي ان لا قبصن دون يعني باجون وهي عبد هي ان لا قبصن دون بنادرجة أما عد عدك دجن لول كميلان يجونا وهي عبدهاي إن عور ملاه لقبصن دانو وهي عبدهاي إن لقبصن دانو سومالي كستو دجن ماركيس معنيه كونفورتان سوماليا معنيه هدي دجل إمريفلا للجبيو توكلان إن أنت كلانا معنيه لقول ربين دانو أنا وهي عبدهاي أنت عصير ماركي جوكتو يا أتكان دانا لفت جرين يا حسن شيخ محمود كبضة ما أنت سيد عسلو ديليا ما لفت جرين بالله قد كان دونا وحسن شيخ محمود بقد كان دونا ومانتا نفط يدي وان عبسنا يا أمريكانو إنجليز تركيو إلى على إسيك أويا يا عوا مسه حس لفت جرين بقد كان دونا أو حسن شيخ محمود إلى يسركوستا اللي جين دونا أوكي سي سودين تلو بابيو سي سمد اللود لود لوميو ده كان وحي سمايين إن قبورها كونفورت الصومالية deegan walba iyo tuulo walba iyo jabad walba iyo degmo walba awowiyaasheen ku duugna macnihi sifir samaysan oo diini ah ayay lafii u soo saareen iyagoo shabaab iska dhigaaya shirki ku tilmaamaya markaas kadib waxay ku duugeen awowiyaal kale lafooda gobolada dhexe laga soo qaaday si hadhow dhulkan hadii la isugu qabsado dadka lafaha baara markay yimaadaan macnihi kala sheegashada iyagu ay u yeeshaan dhulka waa kan hormood tuulooyin cidla ah masaajido ay ka dhisaayaan dadka meeshaas degan ay leeyihiin geegimaridi baad ahaydeen anaga naga soo jeedeen waa dhul ballaarsi waa dad qabsasho waxa way waa perishment baabiin dad la baabiinayo way oo la suulinayo ingiriiska u ciiraada eradication eradication erigaasi eray bixinta terminology waxa way suulin way waagii hore waxa jiray dinosaurs wax la yiraado oo adduunkan ku noolaa معني حيوانات سولي باجرة معني هاد الصومالي أوكل حيوانات ماجي هر جوج جري هاد أن جوجين أجرة أو وضمك لا عادي كوا دون كذا برجع أي مرك إريديكيشن الله استعمال إيرجاسي إريديكيشن أيها لغو صمين يا يعني دقل إيه مرفلها جود أهان مرك أوفير ستيد هادان صو أورورينا مرك أو أن صو كابنو دجال كوا أوفل فر معني و صلب لاري هاي وأنا أمارك يس معنيه siyaasadeysan yahay macnaheedu waa bahal isku xiran oo lakab lakab leh faham dheer ah loo baahan yahay madax jabinta waxyaabaha socda yaani oday kasto oo soodinta yaqaana beeraha iyo dhulka meesha sida loo kala leeyahay fahmaya kowba laga siinaya malaaqiyada aftahanada ah waa la dilaya macnaheedu dhalinyarada wax fahmaysa saraakiisha ah madaxa laga jiray dhulka wabiyada si hadhow dad loo ay isugu soo haraan dadkii elite-ka ahaa wax fahmi lahaa aragtida dheera macnaheey meesha looga saaro oo dadkan loo baabiyo deegaankooda loo qabsado si taasi loo suura galiyo mar dhexdaasa macnaheey waxa la taageey calanka state-ka ayaa xuduudda gobolka Banaadir uu leeyahay laga taageey waati ay soo weerareen maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda federaalka isku daaban waana problemka Soomaaliya haysta in dadka caasimada dadka kala ka sheeganaaya dawlad markay noqdaan iyagoo isku daaban ay darisyada dulmiyaan Soomaalida kala ay dulmiyaan caasimada dadka ay ka sheegtaan waana doodi dheereed ee caasimada aan gelinay maxay sameeyaan marka dadka hadaan ogeyn sarkuusta Soomaa taqaanaan soodinta state-ka Mainland ma ahan dadka digil iyo mirifla soodintooda soodinta digil iyo mirifla waa arbaca rukun masaajidka xamar weyn waa ama nacbow ama jaclow dhigtaadan ku shubaya waa ku maalaya aniga taariikhda saasay ku qorantaa iyadoo maqaar ah laakiin hadda maamulka dhisan oo ma arkayse macni state-kan soodintiisa waxay tahay halka maamulkan soodintiisa waxay tahay sarkuusta laakiin sarkuusta inaysan soodinta noqon ayaa lagu dadaalaya oo siinka dheer ay noqoto marka dambe la sii durjeeyo ceelasha la geeyo marka dambe la sii durjeeyo carbiska la geeyo marka dambe la sii durjeeyo macni la geeyo afgooye waa hadii la dumin waayo maamulka hadii la dumiyana hadda ma arkay sabab lagu qabsadayba waxba ma sheegan kartid gobolada Soomaaliya sarkuusti iyada ahayd sarti soodinta ahayd waa la jajabiyay ma ogtiin sarti soodinta ahayd waa la jajabiyay
maxaa loo jajabiyey maxaa yeelay digil iyo miriflaha waxay beryaha dhahayeen iyo inta la degan maamulkan soodintiisu siinka dheer ma ahan ee waa sarkuusta sarkuusta way ka shashaysaa siinka dheer haddaanan khaldanayn soo ma aragtid xuduudda gobolka banaadir marka waxaan rabaa in lagu soo durjiyo waadna ogtahay in garasbaaley degmo cusub laga dhigay xaggee loo socdaa xagga daynila degmo waay xaggee loo raadinayo webigaa la geyn rabaa way macnihii way sii socotaa marka bal dadka xamar jooga ama dadka shabeellada hoose jooga inta aydan murmin baxa sarkuustii soo fiiriya yaa burburiyey dowladda xasan sheekh maxamuudaa burburisay maxay u burburisay soodinta in la dhumiyo see loo dhuminayaa sarkuusta in la jajabiyo see loo dhuminayaa soodinta waxgaradka in la dilo wariyaha statekan in la dilo kan wax fahmay in la dilo kan wax qoray in la dilo laakiin nasiib darraa idin haysata jaahiliin baa tihiin ma og tahay dhulka digil iyo mirifle dhammaantiisi inta ay degan yihiin digil iyo miriflaha iyo inta la degan yahay gobol walba inta degmo uu ka kooban yahay iyo degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba qabiilaadka degan iyagoo b d f ah in qaramada midoobay loo gudbiyey european union loo gudbiyey maanta ay gacanta ku haystaan degmada afgooye inta tuulo ee hoos imaanaysa kow laba saddex tuulo walba magaceeda iyo qabiilka degan in la qoray degmada marka iyo inta tuulo ee hoos timaada in halhal loo qoray tuulooyinka magacyadooda iyo qabiilaadka macnihi tuulo kasta dega degmada baraawe inta tuulo ee hoos timaada iyo degmo tuulo kasta inta macnihi qabiil dega degmada qoryooley la kadaalika degmada daafeed la kadaalika degmada ma arkayse macnihi sablaale la kadaalika degmada kutuwaarey la kadaalika degmada macnihi jilib la kadaalika degmada bo-aale inta tuulo hoos imaanaysa iyo qabiilaadka degan tuulo walba iyo magacyadooda tuulo kasta magaceeda degmada macnihi baar dheere inta tuulo hoos timaanaysa inta qabiil ee tuulo kasta macnihi degan iyo tuulo kasta magaceeda mareexaan intuu degan yahay digal iyo mirifle intuu degan yahay shiiqaal waxay ka degan tahay dir waxay ka degan tahay in sidaasi dhulka uu u qoran yahay jubbada hoose iyo jubbada dhexe iyo gobolka bakool iyo shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe iyo banaadir oo laysku haysto way moog yihiin anigaas kula hadlaaya mobeelkaasaan ku hayaa un-ka iskaba dhaaf inta soddonka sano wax la dhacayay wax la burbursanayay oo qori la isku hayay dadaa wax qoray fadhiya washington d c fadhiya european union strasenburg fadhiya caddaan iyo madow gaal iyo islaam gacantaa loo geliyey marka idinku qori qaata annagu ku qabsa ku qadimaysid boqolkiiba toddobaatan shabeellada hoosaan leenahay waxay rabtaa akhri adiga jubbaland ma qorna maamul inuu yahay kumeel gaaru u qoraya dhulkan waxaa qoran digil iyo mirifle inuu leeyahay iyo dad la degan oo ay soo dhoweeyeen sidaasay tuulooyinka u qorayiin bikaas macnihii waraaqiyaa loo geeyeyba gobolkan shabeelladoose waa sideed degmo degmo walba intaanoo tuulo hoos timaada tuulo kasta magaceeda heble qabiil hebelaa degan qabiil hebelaa degan qabiil way qoran tahay adduunkana kanaa laysku dilaa marka horta qodobkaasi waxaan rabay inaan dareensiiyo dadka soomaaliyeed hadda ka hor akhrinaan ka bilaabay facebooka haddana degmada afgooyaan kaaga bilaabi doona haddaan ilan ma ogtahay beenlow waxaa la nin maqani nin mootona markaati ka dhigtaa waxaan ka bilaabi doonaa shabeellada hoose un-ka sida loogu dhibay iyagoo b d f ah af ingiriisi ku qoran tuulo kasta iyo qabiilka degan tuulo walba anaa habeen inta kaaga akhrin doona waan bilaabayaa safaan ka maraaya way ku quus qaadan doonaan marka dadka weli hami ugu jiro isleh macnihii war waa la wada leeyahay ku qabso dadka ku jira halkaanay ku jiraan un-kana way taallaa qodobkaa isagaa aad baa loo fahmay waxaan rabaa inaan u gudbo marka ugu dambayntii digil iyo mirifle digil iyo mirifle afar maalmood bay shireen maalintii shanaad shirka waa la soo gebagabeeyey socdaal baan ku jiraa anigu laakiin runtay isu sheegeen digil iyo mirifle markay shireen afar maalmood waxay gorfeeyeen mirifle wuu soo booday waa wiilka caasiga ah caasiga markaan leeyahay da digil waa inuu u ogolaadaa jagooyinka ugu sarreeya
بكاس عنق لدلي وينو دوني هذا ما حق واسداس مريف لو وحو يردق لو دقيست نما يو أنك داد إسدالي بأنو نهاي حار إكادنا مالا كلا ساري كرو تصالة وحي أسو قاتنا هذا الإخيارات ماهن هدي مسقوشة أقشت انتات سيندا أسيد ديسيد كادي مجوجين كرتا مسقول با قشي أما بان قف بسي ويقان حار باد لكتاي بلا كادي محاري كرتا وامايا نما يو سيدا سان اسكول ناي هرتا مركا وغور رئيس مكلا هرنو dad islaayaanahay isku danaanahay qodobkaasi ma haysan ha okay mirifle wuxuu yiri isku dir iga idhaha wanaag idhaha saartin u qaata laakiin aniga wixii jiraan ku sheega mirifle waxa yiraadeen digilow waalid isku danaanahay laakiin shabaab uu ino wada haystaan anagoo dhan shabaab marka laga reebo cidda maantay yur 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 tuulooyinkooda laga leeyahay عدوك قبيلك سواء عدايستي اذنك واي جبكنا اذنكو نوغي يمادهد سالبالارنا ماشي كسوك شاي واي اذنكيني انقنا ايدبان لان هاي SNF داروت مركي سياد برا اوسوك جراي اذنك انو كسوك جراي لكن تي ودن بيسي عايديد وضاداس إلا اي جوغد انا مانتنا ماشا ماركيسي اسبارادا قبيلك عطا الله وماركيسي هوي إلا اي حد اي هايستان لول كان الدقلي مريفلها وماشى أدينك أوبدنتين إنك استوان إسلت دقينه ما شارت مريفل ماشى أوبدنيه هاي معنى قبيل سودو ليمان تكمرنعه حبضة أنا دبده لقي قلنا يا هذا ناس إذا سيتاي ويجيران قوة دقل إيه مريفل الله بده بشيعنا يا ومارك يسمعنيه هوية صار كعايسين الله قبصده بس لكن دقلك أول ربي إنا يهرمران أدينك إنا يهرمران معني حبضة إيه هريان أيها هدنا هوي صار كعاي أو شبه لذا سوى جوينينا بنادر أن كدر إنا بتاعن تين نما يو ما كلا جونا ما كلا جو إكرنا ربيتان كين ما يدين يلنا محاسس أودا ذين بيدين دقلي مرفلة إليت كيسان كارلا نيجا عرور ما شكينا يو كوا عرورا ملا كارلا إيمان وحيد هن دقل مرفلة محاق الدن سبب تسيداس أدول لذين محيطاي sababtan idin sheegayna bay dhayn baraha bulshada wiilasha taagan oo maanta dhan markaysay iscaaynaaya anaga dalnay qaarna waa digil qaarna waa mirifle waana fidna bilowgeeda ma qabsanayna wiilasheena yaani anaga soomaaliyana daawanaysa marqaati ah dhulkan waa dhul lagu soo duulay hilbeena loo socdaa dhulkeena loo socdaa lixdankii sanana waana la saarna aqli ma la nimaana ma wada jirna mise waa kala tagnaade نوال ماشي سا اوتمان الليدين مسا عرورتان وركو دا راعيسان كوان هادا معنية بوندوينك قرأي قريوري استقالي كوان ميل تاقن هابر قدير الله صوت قار معنية قار ماركيسة معنية حقاي تاقي وروحان مكبحنا what's going on اسكين اسو مدقالين لكن ان دادكي صدن سنة بياه نغا ايبيناي انان اسو صوهر كعنو وماركيسة عن لك لسفنو معنية لغو ما قاري كرحور نمو مريف لو ديغي لو هادل walis gurfey digil wuxuu yiri markaysay macni digil iyo mirifle cid kala saari karta male we are one cause hal qadiyadan leena gare ayaa ganuunacay gare ayaa ganuunacay gare wuxuu yiri anigu waxaan doonayaa in aan madaxweyne noqdo oo aan digil iyo mirifle madaxweyne u noqdo waxa lagu yiri hadii madaxweynimo aragtid yaa ka hortaagan madaxweynimadu tartan ay leedahay waxaa lagu qoray gare oo digil iyo mirifle ka tirsan ama digil ma tartami karo miyaa lagu qoray digil ma tartami karo mirifle kaliya tartami karo miyaa lagu qoray waa maya tartanku soo tartan qofkii nasiib ilaahay u siiya oo umada qanciya oo macnihii wadaniga ah dhulkan difaacay waa la dooran oo shalay lixdii gobol markii la dhisay madooba nuno maxamed soo nin digil ma ahayn soo madaxweyne nooma noqonin ADC da oo intaas lagu tiil iyo tacab beelay intaas ay soo safteen farkeeti oo musharax madaxweyne noqday oo mirifle ka soo jeeda oo markaysay macnihii dad badan geesay iyo kulli ay yimaadeen yani madoobo nuno maxamed soo macnihii qudbadii uu jeediyay
ضدني مديسي يأفتهني مديسي يعني دستورك أقانت أولي الدولة دني ماذا دراد يتصلى مطارن ها لحدي قبل سو استجو معني كم أستيسنا ها وعي ماركيس هوية مشر قالين ها يقف يسوع أديكسين شريف حسن ها شلي مدوه منونه ملا دارن لها هدي ماركيس الدقل لما دارنا أي كقرن تاي ورقدة كم قرنا الدقلو ماركيس هدي أدينك اللي ديهن مدح ويني ما ربنا يا إني كورتاجن لكن مدح ويني ماذا يا إسكو محرنا دفاع عدلك مركا وقول رئيسا ما يروح لقول دار توائنا هاي ستة عبودة إلهي وعكاه الرئيسة إن دول إلهي مركه رأي دول بو في شيء مركز كذب أيوب بني آدم كأبوري سي دول كأي إلهي وعبودان لكن إلهي مركه وجوه الرئيسة ضد إسكما أبورين دول لعن أو مدني عبودة أو قرة مركز سيدا أوجد دول هدو سنجرين فرني بعد هذا هيسن حاجة وحكو دارنا إسا حاجة وح ما حاجة ما مول إسا حاجة فريسان إسا حاجة كسرعان إسا نما دول كي أبنا لجوه هيستا دول كان موجود دفاعنا جريه جنون عينه مركي وجودا بيسي وحبمك قبويري مركي أرتم أركيس الشركة ديجل إمرفلة سداس أيو كسو جب جبوبي سعدي وجودا بيجي هدي لا إذن لو ذاقي يدان لا إذن لو ذاقين ضد كان براح بلشدك هضلاية أو قاركود ماركيس الله بشر إنتولس يجس عيناي وهوية أشقيناي نما متلام بيدهن وين ديه دونان هدان قرشا إسكبدلين وحيقو أنكو جارين إن شر جرائد ديجل إمرفلة اسوطة وضياشو ده وحقرت كودة إذا عبد أمد الصوماليات أي هوري مادان قوان كودان أي أشيغان كاسو اللغا يابو إن لقول لفاقو سفر كاللفتة قرين مركو يمادو والدولد ده حسن شيخ محمود عودة أوتشاري دونو انتاسان إدين لو داقي لها هدي انتاسي ماركي سي آردب ساتين رالي أيان إدين سينيا لكن نمبا هدى كور وحالوغو قبطي ماركيس معني بيدبا إيه بوركبا عندي لها دافيد إيه بوركبا إنتا أود حيسا مركاسي أو نمان قال جعل جيدك يوغل جيرين بابورتا كوسترادا مركاسا مركر حوين توالي لدك جيري قال جعل كمركي قبطان مركاسا وحي سمين جيرين أدياتا هاي سيديد إنتا استاق أدياتا هاي ساقال لبصف مركنين أقادين أيا كوستر كلاسارنا حوين بي أهين واحا سارنا إنتا كالي لبصفا لوكالا ديجي معني ميول بو سودة أيات هاي سيديد إنتا استاق لأن ديجل إيه مرفلها علي إيه محمد بالله ديجل وانا نايس مرفلنا وحويلنا نايس معني إيه مري إيه علي أما مرف مرفلها سيديد يسقال الله كلا قاعده مركا أديات هاي سيديد إنت استاج أديات هاي سقال إنت استاج أديات هاي سيديد إنت ساي واحد مركي الضمبي نكان أوجادين كا قريهن وفيري لبذا صف وفير شيء وحير صف كلا ديل دون ما أوجدي هدي سيديد اعتراضين لمطي هذه سجال اعتراضين لمطي إلا أوجادين كان ما أركيس معني وكوي دقلي من فلان الدجنة موت ومرك خار معني كو قاران كا أو كميت كها مركاس وحي يري نما يو أنا يقول سديد نما هي بيري سجال نما هي طبعا كان تاجنها يعني سديد نما هي صف كان كبيري مايو سجال نما هي صف كان كبيري مايو لبضه صف ميت كلا دلا يم أوجي واي مركا أنا يقول طبعا كان تاجنها يري مر هذا يصير على تاي مركا أنا يقول هذانا الصحافة the Southern Media Corporation لبضا متير أنجلين إيلك ونسوجايو معني وحي حقيقة إن سوق قد بنو عدي إسكودير أيق على طي يدا عيرك الروب كوك وحي ربطوا يشيجي كرتا سيدا ربطوا يفسران كرتا صحافتنا معنيه ورك أيكون سوق قد بسمر وقناد من مرنا ومعان ورك مر وكافر حيا مرنا مارك يسمعنيه ومرك سيدا أديك أهربتيد ورك وياه مرنا ولكن قفك صحفي جوا على الرباس وريها وحي جرى إنه شاجو كرون شاجو صديقين تأو كم النقطة أنتاس هدي أفهمتي وحوي وأنا اسمع سلامين دون هدي الله ود لا وكرر النقطة وحن ربي إنه كدره مجال هذا مقدشو بات أي كبل لابطي مدحوينا الصومالي حسن شيخ محمود أي أمر وحو كديبي إن ضدك جارج عن لياشة جارج عن كوا حمالي عادي أو لمجد وحمالي ضد واحد جرى جارج عنه كبصارته dad waxa jira markaysay macnihi shoobina saarta oo macnihi tabaryar oo ganacsiga meel hoose ka bilaaba dadka ganacsiga meesha hoose ka bilaabana qabri iyo qofka loo wada lama kala qariye waxay u badan yihiin digil iyo mirifly dadka la halmaalade ma beenan sheegayna waxa lagu bilaabay dadkii qamisyada watay masaakiinta aha baad caadi ah sirdoonku wuxuu tilmaamaya ka soo horjeed ka suuqa bakaaraha سوق بكاراك سورجيتك سلام بنك هدو جرو مجرى سلام بنك
سلام بانك سورجيت كيسي أسوغ بكارها داد كي ماشاسي دان يرتاها دالين يرادا معني شو بالنادا إي وحاسي كو إي بناي عيدا ما إيا لو داديي حسن شيخ محمود با أدري وحالة دول ديجي لعقو آني إيوغو كبحي كرين مركا لربا إنلو قبريو الدولة دها معني غير يوروب إيا قلباتك دوكان مركا فرتيد وحاوي وحي كدول ديجاين عشور آدن كبحي كرين دوكان كأدونا معني حير لو قدهين واحيري دوكان كاجي وحي كجرت أفرطة كون أو دولار هدي عشور لو قدول ديجو صدن كون أما صدن إشان كون أو دولار كور عرارايسا وحيرايسا دادكي مساكين تاها ماشاسي معني تبرت يرا كجن عسني أو أبضنا ديجلي مريفلها مايو مايغا إلان إن لغا بريال روا موقتاي لبرا بحيو لعاقا آن عادي أهين با لدول ديجي مركاسي إساقا عرارين قوبي يوردن باد عد أيا كبي لابطي أمركاسينا سوقي وحرمي أمركاسينا وحاو كسوبحي مدحويناها جمهوريات دا فدرالك سوماليات مدانا حسن شيخ محمود أو دادك قاركي أي كحناقان إنان أغوييرو مدحويناها قرنك سوماليا أو حيليهين أغوييرو مدحويناها قويسك حسن شيخ محمود ee Soomaaliya oo maantay villa Soomaaliya fadhiya sidaas ugu yar ayay leeyeen laakiin anagu maadaama 15kii May 2022ka iyadoo loo wada jeedo ama hal labaado xildhibaanadu ama lacag ha lagu sabo Soomaaliyadu gacanteeda ay ku dooratay haday madaxweynnimadii aanu kama qaadahay license-kii Soomaali ba siisay siday doontaba ku siiso macnihi ama macnihi hal labaado ama laaluush ku gaaro way cadahay baad iyo laaluush laakiin anuu madaxweynaan u aqoonsanay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida ee uu diibtay farmaajo oo meesha taagan oo wadanka dhisay ayay macnihii ka doorteen shilimaad yar bay raaceen saawgeed marka dadka ka xanaaqay hadhin oo idhahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ugu yeerin idhahay macnihii waxa aniga ifaraaya sharciiga saxaafada maxay yeelay dunidu oo dhan baa ugu yeereysa inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si kasta oo xumaado timekiisu leeyahay marka walaalayaal ganacsatadii meeshaasina sidaasi ayaa looga eriyay madaxweynaha Soomaaliya ayaa amarkaasi dhiibay way carareen lacag farabadan baa la duldhigay suuqaasi uu xirmay su'aal baan ku weydiinayaa suuqaasi ma xirmay mise ma xirmin ma jira macnihii meel dadka hadda aan sheegayo kasoo horjeedka Salaam Bank ee Bakaaraha yacni dadkaasi ay ku ganacsanaayeen ma jirtaa meeshaasi mise ma jirto idinka idhahay way jirtaa iyo ma jirto اوكي هداي جرتو داد كاسي سوقو دا هدا محيران يهي ميساو فرين يعني هبين نمدان كما وضو إلا هبين سوق ما فرنا بكاراها سيدا عام كا لكن عام اهان شقادي سوقاسي ما استاغي او محرمي او داد كي ماشا اللي يرادا جناسي معني ماشا جوغي ما كا عرارين ميسا كما عرارين نتيجة دا حسن شيخ محمود اي قبيالة ديسي واد عرقتان تاسانا كتو سيسا in mootooyinka bajajta dhalinyarada tahriibka kaga nasanay qotliyoomkooda ka helay in AEB loo kala qaaday oo 30 maalmood la yiri 15 maalmood ayaa shaqeynaysa oo license lacagtiisa laga rabo oo cashuur laga rabo oo askari macni intuu istaago $1 keen tuur hadii kale xabada beerka loo gelinay dhalinyarada balaas ku darso haddana macni niman soo degsada mootooyinka shirkada ay keensadeen oo macnihi suuqa looga saarayo dhalinyarada Soomaaliyeed ashuurta dekedda muqdishana boqolkiiba boqol looga dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed basaskii airport-ka macnihii sahal xasan uu xidhay meel walba xataa biya caafiga si ninkii dhaweeyay airport-ka macnihii ku geyn laha ama moto bajaj dhe masaakiinta ay lacag uga heli lahaayeen aanay u geli karin meel walba xasan sheekh maxamuud meel walba damul jadiid masaajidadii xataa inay la wareegaan bay bilaabeen masaajidadii bay la wareegeen shirkadii xadkay la wareegeen lacagii iyaga cuna airport-ka iyaga la wareegay muufadii wax harsan male marka waxaa soo dhaw heestii marka Xaaji Banaadir uu qaaday 91-dii siyaad bar uu qaaday haday joogtaa xasan in loo qaado haddu mudan yahay sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga waa ceebobaye gar ma gasho mana ka baxdo awaraabow hargeysaante ah xamarka darba hadda waxay taaganta awaraabow laa saxaanood aante ah galmudug aante ah hirshabeella aante ah bay dhabana ka darba xamarka darba lafaha ka darba qubuuraha ka darba wax xisaabta meeshaasay joogtaa caawa marka fanaaniintii 91-dii
سياد بره هيساه كوكر باشاي محلو واي سياد بره قبر دي سال هيسو قادين إسلامتي سال هيسو قادين وحسن شيخ محمود يهندي علسو يمعني إسلامهن بري ذا وين أمر وين كشرفت له لقط المام محد وقو قادي لذين سياد بره حاس كيسو عدادين صبحي بيري ربطة دوركي دولشي ربطة محيلا دوركي باستي ربطة وعدادين سياد بره حاس كيسي فاذو مفوستو وين وين فيرو ويني دي ميهي فريستو مكا كعيسا ليدي بل عيد اللما ميتر مطيرا ليدي سريرتي كسيحت وين جبير سياد بركوي هسا وقال نبكا اقو بضان ايوكو كنعي ورر حمرك قبله ذا لكو فصدي انت لك حي ايسيق لك قادة عدادي اللو سمرم انتو لك ايي ايا حدانا دكريغو او كنتنا لفولي cunug madow markay dhashayna la yiri wariyaha inaan isku ka cadeeyaan rabay ya sideeba cunug madow ugu dhashay wariyaha sujuuda laga toogtay adeer adiga biyaaga lagu abuurayaano dulmigiisa aad bar laga galay natiijadiisu waxay noqotay cunug cad waa inaan dhashaa naag waxaan arkay hadda kooma aragtay reer baraw ama macni dadkan danwadaaga ah oo ciyaartoy ah oo markay sabda koor la cunsuriyeeyay 17 macni Soomaali guul u keenay gabar baa la yiri macni waa ku jacelahay ay dhahday ninkii xamray ka soo kacaysay keyay keenta leeyay macnaheedu airportka lagu soo dhaweeyay kamerada lagu qabtay baasha faan faana laga dhigay ninkii macnaheedu jacaylka sida loola jilay ciyaarihii waa ka fariisto FIFA u qoray leeyay FIFA ana ciyaaraha waa ka fariis sabab naakalana marabo shaqo ciyaarna marabo naagtan bisaan raba gabar oo meelaha ani maanta la isoo diray ma aqaan markaasa maalintii FIFA uu u qoray inuu ciyaarta ka fariistay iyadana social media is offeristay waa arkay clipka waxay tiri anigana rejectancy sabab waxay tiri wax aniga ilmo qurqurux badan inaan dhalaan raba saaxiibey adiga wajigaaga muujidid miya hani dafarada sidii yaanyur la kuskuusay oo kala ma aragtid ilmo qurxoona dhala marka ilmo maada gacanta ku haysta adiga hadda waxa sheegaysa ilmo fool xuma badan inaan dhala ma raba leedahay wiilka Soomaali weey wanaagsan bal ilaahay baan kugu dhaarshay cunsuriyadaada laqwiga aad ku hadashay ka warna hadii cunuga ugu horeeya ninka ugu qurxoon hadda guursatid ilaahay haduu ku siiyo ka warna mid aan soconayninba ya rabbu khsana ah ilaahay uu kaaga dhigi karaa abaal hadda ugu laqwi lagu ma hadlo mid ya rabbu khsana ah ilaa iyo 30 sano macni fadhiga aan ka kacayna hadii lagu siiyo ka warna badar ka cunaya kacsanaya fadhiga ku qaangaaray baambar raba hadda ma fahmaysa adiga masuusha geynaya adoo lixdan jir toddobaatan jir ah macni in lagugu imtixaamo ka waran allah can do ilaahay uu samayn kara qof socda haba haba fool xumaaday qofka duu fool xaguul leeyah haduu ka socdo ka waran hadii mid fool xun baa lagu siin waayo haddana ka waran hadii mid ka adduunka ugu fool xun lagu siiyo haddana aan soconaynin lugana male gacmana male hadii lagu siiyo ka war fool xuma ka hor joogta hadii lagu siiyo imtixaan baa lagaaga dhigo markaas kadib haddana fakhri ilaahay qorta uu ku galiyo social media hadda aad fadhidid toogsi hadda u soo farid aad hadli weydid saa u fakaraysid sokor intay kugu dhacdo iyo dhikar iyo murug waxan macnaheedu maqaarkaaga oo dir dirmo rifan iyo lisan uu kugu dhaco markaas kadib haddana yaani isla kiisidaas aad tiri oo adiga uu ku soo dawarsado gabadhaas miskiinta la caawiyo soomaalinimo islaamnimo hadduu dhaco ilaahay uu karaa waa karaa ilaahay marka laqwi laguma hadlo rag waxaa jira dhahay haddii aniga gabar la ii dhalo waa iska qalaaya hadir maada abuurta ilma haddii wiil balagu siin waayo ka waran haddii cunug balagu siin waayo ka waran marka wax ka maqan oo qeyb fiiri adiga marka lagu abuuray yaa og yaa kaala tashtay hooyada ay aabaha lagala ma tashanin malag lagala ma tashanin ilaahay go'aanka isagaa leh go'aanada noocaasna lama gaaro lamana galo laqwi laguma hadlo waxaa laga yaabaa in marka dambe ay ka qoomamayso maxay aniga maadaama aan qurxoonahay kulaha oo adiga ma ninkaasa ka qurxoon tahay midda sidaasi dhahaysa haddii filterka iska qaado nacala abuuqtay noqonaysa kuwa maaragtay macalimahdii uu kusoo sawirayo meesha maxaa la yidhahda stationada xamar saas waay filterka waay marka macnihii fiiri dornifiid iyo diyaano iyo biicasayso naagtii ismarisa oo kiniiniga iyadoo tii bisha aan qabin kiniiniga markaysa macnihii tii bayda soo cabtaa
فيرا اي براران بريد هي ديكسي باستا اسكو سي ديسو لوغها حيتيتو ماركاي سمعني خوغو دفور كان اي عدايسو هوسن مدو كركا كوكور مهيد هداي اسما ديسو دلدا اسكو فيريسو قرارد اريري فيري هرت امتحانك انو بلوداي وعلى ايشي هداي اللي يسو دري كل وا لغا في قاليري معني هل مليون انان كو غيران ربي دحدالين ناك تاسي نيمانكي ودن وا اسكو ديرتاي غبدها سومالياد مستقبلك سو سوقدا معني لا امني لهانا وي كو ديرتاي ويلش معني هل وبي ما اوتاي هل ملايا قر وبي دن ملايا قرميه فيري نيمان وخا جيره غبدها سومالياد كو كلسون او wax walba u sameeynaaya aaminaaya jacaylkay u soo bandhigtaan macni ka rumaysanaaya gabar maanta jacayl dhaba nin u qabta nin ama wiil u qabta oo ka dhabtay ay u dhimanayso laga yaabo hadii filinkan uu arko waran tush ulay adorbo haye ma dhibaataysay gabdhii Soomaaliyeed mise ma dhibaatayn waxay la mid tahay midan daqamada ah ma arkayse macni tii dalag damtiri دلق دم إلا الإسلام هو يدي بناي ورقبنا على الإسلام هكذا كلمة دا سيدة الله قاعدتان فهمي حبر والبقى قاري سارن ميد والبقى ترين سارن ميد المطلع شيء إيا ميد آن المطلعين أو كاكيودي إيا ميد ما أركي سيحب دا أورلي دمان وحا عدين إيسا إن دباتا إي قبن من ولد دلق دم دلق دم دلق دم دل مرك عليه هاس إنا كسم أي ما بخل دنايم با إلا إن ماشي دبعتها تاجنيد تذكر كل دبي قبينه ولا وذا قرصناي هل مدا صوب بحذي دلق دم أي ده ذي وجهك أنتي صوب دوبته ناعها وحوي لي ملي وين عابيس وين عابيس وين عابيس وين عابيس ناعك تاس ناعك تاس ناعك تاس ناعك تيربتي إن ما أركي سمعنيه درانكي لبتها أي قرصناي سي ay soo bandhigtana dalag dam ay ku soo gambatay iyadoo iska dhigaysa in macnaheen naaga kale ay ka sheekeynayso iyo niman kale iyadaana dib qabtay iyada iska wada dogu hadda ma fahmaysa waxaan saas u leeyahay marka naagtan hadda mustaqbalka gabdha Soomaaliyeed wiilal taageeraya yani wiilal waxa jira gabdha waxa jira leen jacaylka ma ogtahay jacaylku waa dareen naxdin leh kaasoo xambaara marka niman waxa jira gabdhaha shukaansanaya iyo gabdho niman ka shukaansanaayo oo ka dhabada jacayl ah been beenta macni marka laga yimaado hadda ay sheegayso marka gabdhii taageeray ama shukaansanay wiilasha ayaan ka biqaaya hadda in kalsooni darro ay ku abuuranto marka nimankii siyaad barheesaha u qaaday markuu baxay yiri faadu mafuus taway way fair way needi mehi fariisato maga ka caysa lady بل عيد الله مميتر مطير ليدي سريرتي كسيحة ويجبي ليدي صاحي بيال هو وايقا سؤال هو جي مجرى وركاس إناس جرى وركاس أد أغاتي دي فادو مفوست وين ما أروستي دو أدقا الله هيك الله أودي كياسين فادو مفوست وين توفير وين كوفير وين لكروني subhi beeray rabta duhurki baastay rabta cishihi dul shay rabta baldiyanana way rabta malacagtan daabacaaniga hey kuwi siyaad bar iyo qoyskiisa sidaas u qaadahay 91 maanta may u qaadaan xasan sheekh maxmuud iyo xasaskiisa lafaha la baxaya raashinkii ciidanka cunaya garaamka boobaya aanah hadhe saliid dhe walalalow u dhar raxweyn caanaha walalalow saliida walalalow galeyda walalalow cambaha walalalow qudaarta walalalow biyaha walalalow caafiga walalalow macsarada walalalow maankaarka walalalow halku dhagaasa ma samaysa walalalow naagahan balbalaadhan oo xasan sheekh maxamuud daba jooga oo kulligood ma arkayse macnihii buurtii naasahablood la ekaaday يا بورها كمان كسي وين هذه ما يوهي سان هذا ما يدهان ما أركي سمعني هبل عيسى حسن شيخ ما يفير وين هذه ما هي فريسة ما كعي ما يدهان هذا ولا ريال
halkaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkeena arintu way kulushahay waa xasaasi masaakiintii waa laga eriyay suuqaasi ka soo horjeeda Salaam Bank ee Damul Jadiid saaxiibkooda hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Teeramkii hore Noomar Abgal markuu lahaa waa tii uu yiri waa ayax waxay ka tagayaan male waxay reebayaan male waxaana taas daliil kuugu filan maanta dumeerihii inay fakan la'yihiin dad nool iskaba dhaafay Yuusuf Wadani ayaa kabta ku jira Yuusuf Wadani oo studio SMC ku soo dhawow waanu ku soo dhaweynaynaa markayse macnaheedu sirbaan lahayd sii dalmay sheekadu waa hadba faa'iidada waa loo baahan yahay qof iyo laba chaanis waa sii dalmay Yuusuf ila hadda waa joogtaa maxaa ku dari lahayd waxaan leeyahay waawri ninka Abgaalo Shirbaan la kama sawaabiyo Allah sii ma gaarsiiyo marka yacni ninka hadda waxaa jira baale xor dugur xor la yiraahdo oo ninka la yiraahdo caanaha ayaa dalooliyo oo waxba dhaafin ma fahan nacam marka dad xoora dad wax u dhiibato meel waliba gacantay gelihaya waxay ka tagayaan male marka waxba kama tagaya ma fahan marka waxaa la yiri abeesa hadday afka kula dhaafto dabada kulaba dhaafto ma fahan marnaba guri ka tagi maayaan oo ninkale gaari ka tagi maayaan oo boos ka tagi maayaan oo xawaal ka tagi maayaan oo ninka la yiraahdo waxba kama tagi sababtay tahay nin dam qof dad damiir la oo diil oo iimaan loo aaminsan inay dhar gaayaan ayaa wax ka tago nacam marka sideedana qofku hadduu lacag doon yahay wax kasta waa laga fisha karaa jaajuusow naga kariya ninka la yiraahdo dankaasaa laga fisha karaa dantiisu waa lacagba ma fahan marka yacni dadkan qayli haya oo dhibaato haya oo hasashi oo hadda raaya hasashi waa xuyay shala adiya Yuusuf Wadani ku soco waa nala joogtaa ku soco shala ayagan ka joog shala ayagan ka joogi lahayn dadkan Hassan Sheikh ka daba ordaayay ayagan ka shala ka joogi lahayn haddana waa kuwaasa agee la geeyaa Wawri rabbi garuru rasuul khadiido intaad rabtaaho lagu raraayo marka idagayso soomaali xaggeenkay hayna nin wadani iyo muwaadina sharaf leh koox isku duuban maamul goboleedo niman daacadu ay hogaamiyayaan oo weliba la maamuli karo oo dowladnimada ogol iyo dowlad socoto oo garaanta wareegaysa ay aan la keenin isbaare hor dhigteen hadda darawad dibay ka soo qayli haya ma fahad labada orod kala daaya sheekada seegi jirtayo faraska militaki see fay jirta waa la taasu ma fahad la waxa waa dhig kala yiraahdo Soomaaliye anigu ma nihin dad dulaa ku ah qarankood laakiin dad waxaan mahnay doonaya inay dalkoodu hagaago adiyad marka yacni bal wixii balxana tusaano dadkii qayla dhaamihayay dalka dhibaatayay ciidamada ayayay balxana tusaane miray dhash beer hadaad beerato miray era la fiiriya annaga dib noogu soo noqdeen si wixii ku leeyahay xawaalihii u qodaya kaalay annaga dhasha guriyo naag kiciyaya maadika maayaga moogaaye ma jirsadde nin aad ogtaa inuu tuug yahay isbaareysta yahay qaad cul dariiq yahay maciishooda yahay ma fahad ninka la yiraahdo iskuul oo haysta jaamacad ma iyo iskuul ma cadow haysta boogta baanba ku dhigi jiri fadhi ku dir wiiga maarsa jaamacadda sheekh dadka soo baxay oo professional ma jirto keen adigu har fadhi ku dir ku dhigi jiri fadhi ku dir dadu shaqayn wa adigu kaan nin wadan baad joogtaa adduunka yurub baad joogtaa oo anigu maraykan baan joogaa oo kenya iyo ethiopia wadamada dibadda amba dalka gudihiisa nin la yaqaano ee xasan sheekh waxbaray ilaa 20 sano ka hor oo waxbaraya dadka oo xasan sheekh waxbaray ee aqoon leh ee lag darjeedi kara ama xataa yacni buu ka shaqay kara kaan adigu ma jiri sawta taama barin bal aw ka guray jiray beeltii uu hadi oo jidka la taagnaa jiray ma faa islaanta waa isuu ooyaa yaa arugaar shaadadow ka iskuulka waa dhameeyay formaydu waa been
مفهد يا باري هنا هذا اللوغ هذا مفهد كان هذا عر عر مفهد وابين له وهو يقان وحوايا اي ايو خبيالات ايو فادي قدرير ايو لحق دونش انجو اوية مالاك دوريك سيدا اسكول كي دولدين كردقى قرن اللي مرك اسكول كي دولد كده دولد مالودي بطو صالح وحال ليري عادد يسمى قور فادي ياسين عادد يسمى وعمل كيس يعني قفك شغلو يقانو قبعا تصالح لنك انجينير كا يعني اسمه دا يقانها دو هادي شكر الله دير وحسنية طلو ميلا النساء مخجرة بس خالي سيكو صوت دعي نساء مفاد صوت تاي اقونتي سوحو اقياي تاسينو بقولك لبقولو قبا كريم مفاد يوسف هو فهمني وحان اهل دونا فيلا صوماليا فيلا صوماليا عوضة شرع كجرة تلياشا غيبتا اي قوتا دا نيكي دارد لدلي داد لقو بدشو ايا اي كشرا يان دمو الجديد عاوة سيدو اكرا دقمد بردال عيدما انا يقيان اي قرشين يان lafta gareenna toddobaad gudiisi inuu soo dago oo uu ku dhawaaqo awdan u geeyay dawladda federaalka ilaa ay Soomaali midaysan la helo ayaa laga sugaaya doorashada uu degdeg u qabsado adiga maxaa ku daraysaa anigu horta lafta gareen iyo reer koonfur galbeed mid baan leeyahay demu jadidna mid baan leeyahay lafta gareen iyo koonfur galbeed waxaan leeyahay maamulkiin adikaas kale hore aan u lahadlay boqol jeer aan lahadlay haddii bani aadan wax maqlay yihiin ninka la yiraahdo ooyadii ninka ka guuray sadaadii uma nagaaday xasan sheekh deegaan ahaan isku deegaan baan nahay murusada iyo abgaal iyo abar gidir dhulkoodii shabaab baa haysto ma faa qaban sare geeday ku dul hoyahay marka bardaal ciidan kow gayahay mise gawaay iyo qaldeer iyo dhabaqla maanta la isku dilaal dhaaye mise gooy jafkiisay kuwa beesha ha geeyo ma faa haddii ay daacad ciidankii qaranka oo meesha iyo military la rabo in dal lagu dhibaateeyana rek bardaal anigu waan aqaanaa ho waa yowmal qiyaamo wax baa ka wax taa kaba soo naqdaan ma fahad isku aadir aan leeyahay askarta ma fahad waa xataa biyaha ninkaad ka cabaysa hadduu ku arag inaad laadada mayga ku hadlayso qoraga laga dhigo ku leeyahay ma fahad ninka baru daala loo dirayahay waa ninka la yiraahdo waa nin waa nin aan fikri bardaali maxaa laga doonayaa dagaal hadduu galaayo oo rabiyo ha ka bilowyo balidooglaha ka bilow iyo walaweyn ma fahad qeybay dabaha tagi hadduu awood leeyahay ciidan diyaarad lagu albarda taas baan ka leeyahay koonfur galbeed madaxweyne lafta garee waxaan leeyahay ninaha u joojin xasan waa kugu soo socoyaa wuxuu raa ma gaado igu shaga maguluf cod iyo jigo runta uu hagaysmaad xasan wuxuu rabaa inuu ku dhameeye intuusan ku dhameyn u dhameeyaan ku leeyahay ma fahad janis kaaga qaado boos kaaga qaado soomaalina maanta ku taageeray boqolkiiba boqol haddii lafta gareen yiraahdo anigu waxaan ku dhawaaqayaa doorasho inaan qabsado ninka layiraa qofku doorasho raba baydhab ha yimaado haduu ku dhawaaqo soomaalida ku dhawaafayle sababtay tahay waa waqtigiis ma fahad laakiin dee shaqada inkastoon aan aad iyo aad lafta gareen ogtaa qofku aan ku dhaliilaayo markii gabadhii fawziya ee xasan sheekhiya ay beesha ku faraxubay hayeen inuu joogiyo ma fahad waa ku dhaliilayaa lafta gare in soomaaliya oo muwaadir haru maleeyahay ma fahad axmed madobe waa ninkii beerka dadka duba jira oo kaa naxaynta duba qoorqoor iyo ninka la yiraahdo ninkii magaca lahaa iyo lafta gareen in gabar soomaaliyeed iyo loo yeera la yiraahdo iskaad ninka la yiraahdo ismaaciil keeya uhura keeyaata u tanaasul iyo ismaaciil cumar geel inay daawdaan damiir xumay ku eed waa kaa dhacda leeyahay lafta gareen waxaan leeyahay madaxweyne kaa dhacda dib dambe qof soomaaliya meel loogu dhibaatayaajo ha yeelilaakiin lafta gareen inuu garbaxa laga rabaa soomaali idaacadda uu yimaada eed culus baa loo soo jeediyey ama waa been inuu yiraahdo ama ma joogin inuu yiraahdo ama markay samacnay ama u yiraahdo nimanyo waa qalad aan mar galay dhegays waa khal damay ha wax kale oo ka jira anigu nin muwaadin oo soo le sabab aan tahay anagu siyaasiyiinta kama rabno kuwa loo nacamlay waxaan ka rabnaa siyaasiyiin aan la xisaabtan lafta gareen waa siyaasi soomaaliya soomaaliya saddex dil waa dhig halka waxa weeye inuu iscadeeyo waa soomaali soomaaliya idag soomaaliya gobolada ugu badan uguna barwaaqada badan oo hogaamiya ma fahad waa hogaamiya dadka la doortay soomaalida oo kamid yahay
سيره لوغه ما يلهو لافتا غره اما انو حسن شي قباب يا واخ ولا قودته كبيد رقد اما وينو اسبرها ما انا انو فوزيه انو اسكو فكر مني فوزيه وانو غاين ان انسان نكا لا يراهدو اي حسن يو عري لكن دلكي سومالي ما لغو جري هاي فوزيه مركا دلكي سومالي اي او تاغني مثلا انغا فوزيه جرنا هدي لافتا غرين وحسن معني راعو فوسيا دين عيدو نهاي هادي لفتا جرين ماركي سيدا ايدا لسو جدي إلاي هادا لفتا جرين عود كما هينو وابين اما وارون اما واقل دمي شعبك ويكسو غاية سوالو ما نجرت إذا كنسو حسن شيخوان محشادة نينا نحشوهن سوالو وغا حشوهن هاي مجرت حسن شيخ سوالو مدحويني سوالو مالي وحوسو مالي ايا قدوميا قدوميا وحوسو مالي ايا او sababta dambiga ugu weyn xasan sheekh galay waxaan ku lamaanayna lafta gareen qorqor iyo madoobe afarti maamul goboleed cali guudna warba male ninkii isbaarada waa la jirta bisad cali guud waa kaas waxa ka khair ka sugi baa ka waxa oo nimaana qad xasan waana qana alaysa minkum rajul rashid miyan nin wanaagsan ku jiro soomaali nabi wallahi luut alaysa minkum rajul rashid lafta gareen waxaan ka rabnaa sababta iyo gabadha loogu yeeray wala hadlay hadawl joogana waa inuu raali gelin bixiyo haday nabaayaan waa garnaa damujidid beelalayaal waaye aamini ma yaru damujidid ma faad islaantuna islaantay raaxta aamini waa inuu isbaraha soomaaliga guurba raja iska ciriyaan leeyahay lafta yusufo macnay ma laga yaaba lafta gareen in uu san joogin oo markaysa iyadu markaysa macni isagoo maqan ay timaaday saasal yiri inay dhahday soo lagama yaabo inuu fadhiyay soo lagama yaabo inuu fadhiyay oo iska gaabsaday soo lagama yaabo markaysa inuu ka raali ahaa oo mujrim uu yahay nafsadiisi marka hadda hal eedan dhageysanay eeda labaad oo gaabsaday hal eedan dhageysanay eeda labaad ee isaga inuu saabdayo soo waajiban anagu mid aan xoog saaray tahay taa in uu idaacad dhayo saxwa wuxuu wiri ninki shirbay niman garabnaanayo shirbaya wuxuu wiri niman reew maxamuud la yiraahdo oo meel sab ku sameysa ayo wax ka rabiyo xoola ka rabiyo niman ay yadaala isku yihiina xoga dheen wax lagu ma hayo ku celiyeen wuxuu wiri maxamuud faqay aktaal oo anayagu markaa kulanka sameeyay ama sabka sameeyay wuxuu dhahay maxamuud faqay aktaal asiga uu ta soo furay yaani maalka iyo hantida uu maxamuud faqay ah keenay asiga uu ta laawd aniga marka abd al-aziz lafta gareen anagu waxaan u haysanaa madaxweyne muwaadin maamul goboleed mu hoggaamiyo sharaf leh ninka la yiraahdo go'aan ka go nin go'aan ka go'aan aragnaa marka eedu sinagu ma wareegayso ma faan waa inuu cadeeyaa macni ila hadda inuu yimaado bisa fujin karta oo is cadeeyo oo yiraahdo xataa dowr aqanu qadaa ku maqnaa waa garaysayda dabu jididii waa aqanu waa qaymin waxaa laga yaabaa in magac magaciisa ku darsadeen inuu iyo warqad qoray xasan sheekh ma taqaanid iyo waa nin barajaktiga u bartay iyo balaan balaan ka soo maa laakiin ku darsan way ku darsan karaan wax bay samayn waxa fujin kara waxa weeye inuu sida hadda iyagu hadleen ama ay gaareen anigu anigu dhul iyo dhinaca isla anigu waxaan badihayaa inay ku darsadeen sababtoo ah inuu meesha wax uga qadeeyay oo iska baxay oo ama ninka la yiraahdo darsadeen xataa hadduu aamuso ma fujinaysa isaga taageerada shacabka hadduu way saaranta waa inuu idaacadda sida aan hadda uga hadlayna uu yimaadaa oo cadeeyaa yimaadaa oo yiraahdaa anigu ma aana ogeyn maan joogin berina beriyaana ka waana waa inuu iscadeeyaa soomaalidu anigu ma kaamaa ku wadaynaa soomaan kama joojinayn iscadeey baan waa ku wadaynaa deed ileen waa siyaas waa hoggaamiye soomaaliyeed waa siyaasi soomaaliyeed oo dadka kala bar madax waa life walba aan soo galno waxaan leenahay soomaali ay mashruuc baan uga dhigaynaa mashruuc maba waa ku wadaynaa hadaw nin soomaali matalaya hadaw nin soomaali matalaya dosana matalina inima ma matalina anagu maxaan ku falayna caasa shiiqo kale u naqaaya wajajuusa aadiyad ku soo guul baan rajaa soomaali marka waxaan ku gaban gabayahay waxaan ku galan galayaa reer koofur galbe waa idinla ballamay ballantaynu waa inaad doorasho gashaa ninkaan rabtaan door laakiin doorasho aan xasan maamul war xasan ninka xawaaluhu ka maarmi waaye ka maarmi waaye ma dadkiina ugu nacaya maytadii ninka ka faka weys yaa soomaali miyaadan wax fahmayni nina reer koofur galbeedo ma ushaad wax ku fahamti waxaa la yidhi xuulshada dugaa waxaa la yidhi dugow ka warana haddii wax lagu goormaad dagaalka fahanta u dhahay markii la soo fiiriyaba waa fahmaa u dha waana kasii kala muxuushay ka warnaal
حوشاد باعجة ليرا وقالوا له وهذا هذا أيضا مدو يقول هذا تكرار صوت صوت تاسع فهمه ريكو فرق بالمتاسدي وردل كينا ديغان كينا هذه كاسكالة كود دريرة كوهشية الدوخة نبضو كمجو مريكا سوانا كمجو مالكا سوالا شوائستا لكن كمينتي كستويحيسا ساماموش مفا ما جرت سياسيين تو ايش كده جاي ولا شو خد جاي لكن دجان كست ادى دجان المسؤول كا عارين كم مسؤول كا فرق البر قول ما رجع زمان ادي ابو مسيا يوسف وضني ايوها او استوديا ساوث ميديا كوربريشن مرتي انو غوها وانا ما حدنا قينا الا يحد سدا معنيه ديفون جيسنمد له هادلك او دغه انغا عدالت با نغا غان لفتا غرين انو اخيغا مانتي لكن حدنا بريك لو قبن مايو سيدا يوسف ودني حسن شيخ محمود او المادر ايهين او اوغو تنتو او كلي حدو قلدن يا حسن marka anagu soomaali mideysan baan waxna taraysa dalkaasi inuu noo hagaaga fiican daldado dareen ku joog waay soomaalina waxa weeye dhalinyaradu way badbaadin karaan waay 13 qofood ayaa dalkan wax ka bedelay hadii hadda anagu baraha bulshada haysana aan dhamaanteen wadaniyad aan u istaagno qabyaalada aan iska dhaafno wax waan bedeli karna soo dhaw nadiif yusuf qaran ee markaysay macnihi maxaa ku dari lahayd barnaamijka adoo raali ah aan ku سلام الله عليكم نظيف وكاقا بسلانتا ملايفا كجرتا اني وبالك وحالي قسارة استرق باي قسارة اوكي لايفا كجرتا بلا صومالي شربا كسعودا شركة كسعودا انا بحاوي ان بردا لعيدة مالقايو استيت كميلان طليه هادا للدلي قوتادا سديدات ايو طليها قايب تقوف كيكو بدلن لاهين هادا يقوفر ديان ماركيس لفتا قرينا تضبات قديس مركو يمادو عاودا انو اتشارو انو كل واقع sida qorshiisa uu yahay isla markaasna macnahe doorasho degdeg u qabsado ka madax banaan xasan iyo kooxdiisi maxaa ku dari lahayd harta arintaas de lafta gareen mar hore ba ahayd inuu sameeyo in iyaguna mid ay hadda ciidamada u geeynaayaan ama meesha u tagaayaan waa midaas een horta aad baan u salaamayaa dadka meesha ku jira maana ogeyna live ku jirto waa iska soo kaawacay maalmaha ku soo wacay suuysanayn halka iga xiran een marka horta waxaan rabaa taas waa mid la filayay waana arinta ay iyagu rabaan inay ka hortagaan waxa weey in doorasho la qabto reer koonfur galbeedna de intaas oo jeer baan la hadalay reer koonfur galbeed horta waxaan leeyahay horta midnimo la imaada warqof waa nici kartaa shakhsiga xataa hadaan naceb tahay hab aad isaga wareejin kartaa jira laakiin inaad isgumayso ama maarata isdhiibto ama dadkaagaba xun oo meel xun ku geynaya horena aad usoo jitaabisay aad isu dhiibto miraha laga dhaxlo waa mid aan maanta xasan sheekh ka dhaxalay waa xasan sheekh oon hore usoo jitaabinay baynu haddana intaynu u sacabtunay beentu inoo sheegaya dhegaysanay dadka u leynayo ugu sacabtuno oo dambiga isaga intaan ka qaadno meelo kale saar maantana mirihii aynu guranay baynu guranaynaa marka taasoo kaliya aynu ku dhicin midnimo horta la imaada doorashadiina idinka iskale qof kale oo idinku maamuli kara ma laha gobol kasta doorashadiisa isagaa u madax bannaan meel walba doorashadeeda adduunka xataa saas waay meel walba doorashadeeda iyadaa u madax bannaan waxna waa wax la wada leeyahay waxna waa wax la kana leeyahay deegaan ahaan iyo maaragtay ismaamul ahaan iyo noolaansho iyo ummaddaada horumarkeed waa wax adiga aad leedahay qofna inaad u dalfariisato qofna aad maarata ka sugto ma ah waa inaad adigu la timaado waa inaad adigu isoo mariso waa inaad adigu isoo rato waxa la wada leeyahayna waa waxa ummadda soomaaliyeed ka dhexeeya oo ah kan buluugga ee maanta aynu aragno meesha ku socdo iyo halka uu ku hoobanayo dalkeenna marka taas maanta ma joogtaan waxay aad lahaydeen weeye waxa lagu soo socdaa dad wixii dadka ka dhexeeya soo cunay ummaddii laqay ayaa maanta idinka idinku soo socda marka horta ka hortaga doorashadana ninka lafta la gareen la dhahana intaa doorasho qabana intaa waxbuu soo wadaa baa laleeyay wuxuu soo wadana anigu ma arkin dhaliilna waan u hayaayo shalay anigu barnaamij baan ka sameeyey inkastoo facebookgeyga shalay ay ogolaadeen inaan wax ku soo sheergaray laakiin aan cidna arki karin maxay ahayd qoraal soo qoray arki karin waxba arki karin waxaan ka sameeyey barnaamij ku saabsan barnaamijkii foosiyo isaga nafkiisa hadda waxa weeye anigu runta anigu waad og tahay nadiif qaran ahaan beenta waa nibca wax badan oo aan awal filaya maanta qalbi ahaan aan uga jabsanahay laakiin waxaan leeyahay haddana doorashada iyo dadka uu matalo inuu istaago si degdega u qabsado maaragtay wax ka bedelo horena isaga celiyaan shacabka iyo dadweynaha iyo askarta meesha ka dhisan baan leeyahay ka hortaga xasan iyo ciidanu inii soo wado iyo ninu inii soo magacaabay maalintu inii yimaado dee ilma adeer riyaalow
waxway isdiiba waxbana hadda gaalamayna isdiiba marka hadda leedahay biyo inta yum soo gaarin ba la iska moosaan oo dawladdan la hadlay ciidanka waxan leeyahay ka hortaga xasan iyo wax ay ku tashanay wax ay niso wadaan nimayow yey inii iman wiilashiina waxba maqliin oo meelaha inta lageeyo maalin walba la laaya oo maalin walba ciidamada meelaha looga soo carar ku jira oo waxba maqliin shacabkeena waxba maqliin marka anigu ma garanayo wax aad ka sameysan diinada koonfur galbeed oo wax leen ka rabo ma jirto war idinka noolaada way hadaa qurux badnaataan ama deegaan dhisataan ama idinku maaragtay meelaha aad leedihiin ay sharaf yeeshaan ummadu inii imaadaan leen soo boqo dad idinku akaraamo ku yeelaysan way wax ummada Soomaaliyeedna ay ku soo hiranayso way hadaa isdulaysaan dee idinka ma duloobaysaan marka aanu waa ka digayaa waana soo dhaweynayaa in doorasho la qabto laakiin waan ka digayaa in cid layni keeno oo aad sugtaan oo inta layni soo shiray wax layni soo magacaabay ciidanni imaaday aad sugtaan taasan kale yahay waa haday wax maqlaaya reer koonfur galbeed inay midnimo la yimaadaan gacaana waa u rajeynaa way nadiifa lafta gareen wax ka waydiinayna lafta gareen fuusi waxay ku eedaysay kursiga Soomaaliya u danta ah iyadoo la dagaalamay inuu fadhiyay Soomaaliduna waxay ku tabaysay lafta gareen wadaniyad ee inuu difaacayo Soomaalnimada iyo wixii danta dawladnimada Soomaaliya ku jirta eedaasi waa hal garab lafta gareen wali macnaheedu cod kama hayno eedaasi lafta gareen soo kuma qasbana hadii uu daacad yahay in uu idaacada yimaado shacabka Soomaaliyeed uu cadeeyo sida fuusiye idaacada ay u timaado inuu yiraado war meeshaasi anigu ma joogin ama waa layga been abuurtay gabadhaasi waxay sheegaysa wax kama jiraan weeye ama in uu yiraahdo nimayo anigu waan turan turooday Soomaaliye afis soo lagama rabo inuu idaacada yimaado waxa kaliya oo bixin kara Soomaan inuu idaacada yimaado lafta in aad barnaamijka horta sharci ajal ka sameeyay ina aragtay u maleyn maayo waa xiran yahay baalkay ma aqaan aragtay in kale tuu ku soo sheegay arrintaasu in aad meeshan kuu soo dhigay waaba jeclaan laa fiidiyowga inta ay qaado inaad ugu geyso ninka la dhoolo lafta gareen meelaha laga ilaayo ama meesha aad muuqaalkaaga waa sheegay muuqaalkaaga anigu ama waan qaybiyay Soomaaliya maadaama kayga xiran yahay marka walaal horta taasu aniga meesha aan hadda ku hormariyo oon ku leeyahay aad baan uga niyad jabay waa meesha because xalfan sheekh waa nadiifo ninka uu shaqeyn waa ognahay laakiin lafta gareen nadiifo inta aadan niyad jabin markayse hubsiima hal baa la siistaa baa la yiri yani marka ugu horeysa eedan waa hal garab gabadhaan Soomaaliyeed ee fuusiya waxay tilmaantay lafta gareen inuu fadhiyay waa afkeedaan hayna hadda sawma wacna lafta gareen inaan ku cadaadino anagoon xukun ridinba in lafta gareen uu hadlo ummada uu cadeeyo warkaasi inuu jiro iyo inuu san jirin iyo sidoo labayn horta u kala qaadayna arinta marka qofka la dhihi karo ama laga been sheeganaya waa marka anigoo kale hadda qof waa wax aan ka sheego waa laga shakin kara laakiin walaal qof gabadhan waa ognahay oo maxay tu grupkaasi ahayd laakiin hadda hadalkeeda iyo sida ay u garnaqsatay iyo meesha ay timid maya fawsiyan la jirnaa garnaqsigeedana waan ogolnahay laakiin hadalka fawsiyada ka soo baxay waa hal dhinac soo maahan waxay dhahday lafta gareen uu fadhiyay maarkayse macni raisul wasaaraha uu fadhiyay qorqor uu fadhiyay axmed madow uu fadhiyay guudlaa uu fadhiyay xasan sheekh uu fadhiyay intaasi ayaana go'aan ii gaaray in kursigan aan ka tanaasulo igu yiri jabuuti aan uga tanaasulo warkaasi way sheegtay of course annaga shacabka ah ama wariyaasha intaynan xukun saarin soo ma saxna lafta gareen in aamusnaanta aan ka soo saarno oo aan ku qasabno inuu hadlo ama inuu yiraahdo macnihii warkaasi waa been ama inuu yiraahdo warkaasi wuu jiraa ama markayse macnihii anoo bannaanka jira ayaa waxaasi ay dhaceen ama anigoo markaas jikada ku jira ama anoo qadeynaya sidoo doonahay isu difaaco sooma qumana markaas kadib warkiisii inaan markaas anaga xukun aan ku goyno shacab ahaan iyo wariye ahaan hadii lafta gareen marka eedan iyadoo loo seejeeyay oo aamusana hadii aamusnaan waa raali markaas kuwa qabuuraha faaganaayo ayuu la xukun yahay sooma dhig karna gabadha markaas way saantahay laakiin isagoonan maqlin anaga go'aan ma ridi karnaa in aad kaliya islama eedayn
كلي ساعة ما هو واحد على جربه هذا هو شخص بتكسر قاضي صار لفتت جرين كلي ما ماذا حضر دمبا ماشي فريدي ماذا وين فريدي رئيس وزارة فريدي دك قدم بفريدي وده هالقف بينه كشيء كرتا لكن أم يجي دمبا ماشي فريدي وارنتان الغود إيدي لفتت جرين واحد وجد وين يهي وعن أطهر جرين إنه وعن لا يهي وعن وجد يجوا أنا جنبي فقرنا هان وحوي لفتت جرين واحد كلي وعن أنا كأورنايو أما ودك يجد وين دك كاسر دم ويجد وين لفتت جرين أنت دنا فريدة شرنا وانكو شيء فيديو ويجي سببته وجد وين أنا وجد تارجت جري سنة واحدة هاي لفتة جرين أنا وحنكو أجانين والدنيا إيجا مقطوعها كو نين هذا العدب أهلبا نين معركته أمد وبلارن مثل ذلك وبلارن هاي ويجي مركة تاس إن أو هذا ماشي أسكت صعد أو أمد أردن كده حياة إنه ماشي كإسلام متى وين متى لكن لكن كنت إذن كنا في كينو إنها تكرر عدن حسن وعاد كل هذان مارك تجبرني يدنا هذا الكاس حسن وسود جديو التناسل إنها إذن كنا كل هذان حيتاي سأعيش أسوأ مدة لجربه إنه كجواب الله فتجرين وعندك كلية وأنا جا تارجت كل نهايو كنا في لايو أنا والله فتجرين وحنكفي لايو إنه وحنو أقعنا إنه ينجسية هدو قلدي يدو سحيا عن جبرني مدة مارك أنا أنا وفرنه وكنت إنا كهذلو وكنت أنت صمد حينا وقلنا إحنا وحي تاي نينك كلي أنك أجانك الروح شوك تجرتا يوحى ماشي أنك قرصون يسوبت سجن آمسيسي كانت أنا أرنتان نينك كلي أو عدين كري إنه يه وأنا اللي جرب إنه أنتم ميديا سو استعرض سؤال بضم بروق بناي وعديو وحى أرنتان سكلفي وأنا مدة إن شاء الله أنا ويدي أنا وشلي ما حقوم لكن وويدي إلا حد أنا سأشي له إيه تعرف ده لفت جرين محيط هاي سوبت كانت إنه أرنتان سكرع عكو إيه محيط وحى أوكون عي محاسي يه ليسكا كلفايا إن ما عرفت ودن دن ودن كله بربريو أو ودن شرفتي سلديدو ودن كلام شرفتي كروقاد وامدا وانا اللي جسوا جايا إلا هو عديو أو ماشاس وكانا نبي في السؤال نبي في السؤال بنكو يدينا يا لفت جرين محن كربنا دانة دانة هاي شعب كي يمد لفت أنا ولفت جرين وحن كربنا إنه سو استاجو لافتا غري اسا شالاي وخه نوو يري انيغا غوميسي ما ييلو انو شري توان جيران ديدا انو كون ديرنا ما ييلاي ماركاس غوبل بو كهدلاي ما انت قرن سومالييد او اسا ولبا او هان وين اومدا او بدن او مامولو waxa uu ku bedeshay inuu noo sheego oo miidiyaha yimaado oo uu arinta cadeeyo baan ka rabnaa oo ama isbariyaro ama arintii waxa ay ku dhacday uu sheego anagu waxaan ka rabnaa lafta gareen inuu miidiyaha yimaado أما هاي استفاعو أما والله يقبين شيء قبله أما معني واقل دمي ومضى الشعب كسوما لها وشيءه السجيج جتاتا لكن لكن أبو أمسو ودالم لكردبي لحاصلدبي للشدي للجدي للمدي أو ماركي سحصل السلام مدهرات فقال لكن أنجو حكم مريدي كرنا أنجو مقل لفتجرين أنا ما أنا أذين بان سو جدين كراو نين كان وانو أذين سني أنا وشعب سومالي أذبانا هذا هو أرين تكبر وريك نين كان وأذين سني ودن كيبا ودن كيبا خائمين أو أرين تانو هدا يكون عداتو أي جدنا يا أنا نين كان أرين تان أنكو هاي سنو وأرين مار تخطرة وح أنكربنا لفت جرين وح تاي هذا هل كان سو استاج وح أرين تان كجيرة عدة هداك قلدنتي او ارينتا مركز اد كو قلدنتي سببتا اد و امستن نوشي كدا من ده هو و لكن ما يابا معني اسغي جيرتا سو اس دفاعي ما لغا يابا ماركيس لفتا غرين ان معني مركي فوسيو يو ودنك لا ييبسناي كرسيغاسي انو كا غابسداي او معني وا لغا تيره بدن يحي اسيري اما دنتي سيغاركا او فيرتد ما لغا يابا كو ما لقى يابا إن ماركي سمعنه لقو درصدي أو لقى بين شيقاي أو معنه الدمو الجديد أي كبين أبو ريان ما لقى يابا ما لقى يابا إن ماركي سمعنه إن إساقو قد كومقن
ama meesha aanu joogin xasan iyo fawsiye ay kulmeen iyo kuwa kale sidaas ay ku dhacday ma laga yaabaa ila la isla ma qadeynaynin ma laga yaabaa lafta gareen suk suk ma laga yaabaa lafta gareen khaanimada inuu ku jiro oo ma arkayse macnahi ee dantiisa gaarka u fiirsanayo qabuuraha ninka faaganaayo oo wax la qabo isla markaasna kursiga Soomaaliya iyo gabadhan Soomaaliyeed ee dirta ka soo jeeda in markayse dhulka lala galo oo raali ka yahay adiga afartaasi mideed u maleysa anagoon xukun goynin oo isaga wali aynan maqal waxay kula tahay afartaas ma labo mise labo kama yeelayo koo waxaan ka yeelayn meeshaan fadhiyay dalka Soomaaliyana madax ka ahay umad baan maamula waxa wadankii sharaf dhac u ah baan waxaan uga aamusay aan waa laga tir badan yahay ama codkaagu meel ma gaaray waan in mas'uul ah meel buuleeyahay wadan buu maamula hatta haduu meesha ku hadli waayo markaas uu iman karaa ama qoraal soo qori karaa ama wadankiisa markuu meeshii isku soo noqdo uu arintii wax ka dhigi karaa taas horta qiil ma noqonayso oo haduu midaas aan ku aamusay yiraahdo waxa ii cad wixii ay shir noo dhigaayeen inta aan sugeyno oo waxba u kala socon waayeen inay wax meesha ku qasnaayeen midda horta aan u qeyl kuma siinay midda labaad oo ah in maaragtay iyadana uu leeyahay su'aashu maxay tii labaad oo muhiimka ah yani sidoo kale kuma kan dadkan inay kulmeen gabadhan hadde maamul goboleedyada oo dhan inay joogan dani marka laga yimaad ay ogeyd oo xasan sheekh maxamuud iyo lafta gareen oo macnahe kushiinka qada ugu maqan meesha aadan madoobe in fursiyo la kulmay oo la yiri sidaas yeel oo ka har ma dhici kartaa iyadana taas labadan kaleeto waa laga yaabaa oo maaragtay iyagoo maqan in iyagu intay wax miyaan cidaan oo dadkan waxa way waa dam ka siiyo waa dad iyo dalba dambay ka siiyeen oo dad Ilaahay yaqaan maahe labadan kale qiil waa ugu samayn karaa laakiin labadan midan hadda aan sheegay mid kale iga hoos baxdaa jirta way mid kale ka hoos baxdaa waxa way in been abuurba lagu sameeyo isaga nafsadiisa ula kacsi loo sumcad dilo oo shacabka loogu diro politically ma dhici kartaa taasna kama yeelayo waxa weeye in uu ogolaado isaga nafkiisa in la sumcad dilo isagoo mas'uul dhan maya ogolaansho uu dambeeyaa laakiin macnihii possibility-ga ayaan wadnaa suuragalnimada ah hadalada macnihii aan laxanka saarayno ma laga yaabaa hadalkan in lafta garee nafsadiisi macnihii lagu sumcad dilayo ma dhici kareysa waa wali xukun ma goynanay waa laga yaaba reer dam ka si wax walba ka soo gabadhan horta markii aanu runta maxaa xaaladda ay gabadhan aan ku sagood garaynayna aadanu mise gabadhan aniga gabar baan ahay labaan u kala qaadaya ma gabarnimada iyo arinta wadaniyada ee maanta ay noo cadeysay mise iyada waxa dadka ay la jirtay markaanu fiirino de group isku mid ah oo wax walba ka suuroobaan oo horena gabadhan waxay noo sheegtay inay hadda ka hor iyada nafteed wax qarisay oo dalkii oo wadan kale looga tanaasulo ay qarisay oo ay haddana dib ugu ololeynaysay oo maaragtay dib u taageersanayd oo dib u raacsanayd oo maantay markii tii labaad ay haddana lagu bajiriyay ay ka keentay arintan marka gabadhan iyada nafteeda waxaan aniga nadiif aqaran ahaan aan leeyahay iyada nafteeda markii la fiiriyo way dhici kartaa inay wax qarbudayso ama way dhici kartaa markay aragtay iyada ciishootay dadkii ay shalay labada jeer marna wax u qarisay iyadoo saa u galeen haddana ay u sabood garaynaysay markay cidla uga tageen ay caraysan tahay oo cara ka keentay oo dad kaleeto oo marka ay isleeda xoogaa sumcad bay leeyihiin ay ku galaafna way dhici kartaa meel walba arrinta waan ka fiirinayna markaan saa u fiirino wax walba waa suuragal laakiin maadaama arrintii soo baxday wixiina public yihiin arrinta sheegana wax walba oo hore ay ahaato annaga hadda daan shacabka iyo dadiyanahay fawsiyan la jirnaa ana fasiyan la jira waxa uu la jirana de waa mid hadda taagan oo biyo kama dhimacaan oo wadankii ah wadan iyo shakhsi wadan iyo gobol markay noqoto wadanka la ilaalinaya wadankii waay maanta iyadan garab istaagsana maal iyo mood iyo cod iyo meel walba laakiin maadaama gabadhii meesha soo istaagtay warkina uu soo baxay waxaan rabnaa lafta gareen waan ku celinaya codeerna waan ku leeyahay adeer waxaan kaa rabnaa inaad soo istaagto sidii xujiraan u sheegtay haddaa sheegi weydo ololaha ugu horreeya iyo mucaaradka ugu horeeya iyo ina been ku hayso oo maaragtay wadanka xataa reer koonfur galbeedan maalin walba lagu soo duulay aad qayb ka tahay aniga nadiif qaraan warka buuka ma dhigo ayaanu cadaynaynaa oo ku oleynaynaa oo adigaan kugu kacayna dayanka ahayn shalaba waad hadlaysay markatana waa hadlaysa adeer midiya soo istaag
marka soo noqoto arintaasan ku haysanana naga soo garba dadka Soomaaliyeed baway labada ku raacleysa ma aha gabar reer Koonfur galbeed hadda ma anaga fuusiyan la jirnaa hadda now qadiyada ay xambaarsan tahay daraadeed possibilities walba marka aan ka nimaana hadda la xamada aan saareyno suuragalnimada fuusiyaha dadadeeda hadaan ka nimaano hadda fuusiya idaacaday timaaday eedeyn culus ay soo jeedisay Soomaalina waxay kala dhaxbaxday qofta gareen hadii tan ay jirto ninkii wadaniyada in uu difaac laga sugaayay muxuu saan u noqday Soomaan anaga xukunkeena uu dambeeyaa laakiin hadda waxa farta ay farta ku gudayaan lafta gareen Soomaan lafta gareen inuu yiraahdo waa been ama waa run ama waan qaldamay ama ma joogin isagaa laga rabaa inuu isdifaaco aamus macnihi kama saarayso aamus waxay ka dhigaysaa dembiile Soomaan yab aadano yes adaa ku haysatay hadda meeqa qof baa gabadhaas ay cad ay sheegtay inay meesha fadhiyeen maxaa loogala baxay lafta gareen qofka markii maaragtay wax aad ogtahay oo wax gaar aad ku tuumayso oo dadka kaaga duwan yahay waa ummada dhan hadda meel kasta markaad fiiriso arintan shalay dadka in yar inay dareento u maleyn maayo sababta aniga markaan kasoo hadlayay dadka dhan xasan bay xoog saarayeen laakiin arintan waxa weeye lafta gareen waa ninka kaliya ee meesha ay tahay digi kara waa ninka kaliya ee la og yahay hadii uu ka hadlo inay arintu ay meel aadayso maxaa ku soo haray hadda gabadhan qalad iyo sax waxay lahayd maanta positionkay taagan tahay cod dheer baan ku leeyahay bal iyo dibad in la daba istaago oo maaragta weliba la sameeyo maaragtay in warqado la qoro combination la sameeyo oo meel walba adduunku maanta waa edity waa adduunku maanta waa media meel walba inta lagu qoro shacabka dal iyo dibad meesha joogaanba inta wadaniyintahay ay cabayaan inay gabadha dabar garab taagan yihiin meeshaasna aanay ka tanaasulayn iyadana cod dheer baan ku leeyahay inay tanaasulin meeshana ay tagto sidii gabadhii ka horreysay oo kale adduunkana waa loo qori karaa warqado la qoro la saxiixo la dhigo websiteka taasan anigu aad u soo dhaweynaya because waxaanu maanta taagannahay waa dalka yaakiin maanta soo baxaysa fawsiya markay dhawaaqday kadib dadka taageersan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud idaacadaha iyo baraha bulshada waxay soo geliyeen madaxweyne Xasan wuxuu fawsiya u hor istaagay in haddii kursigaasi ay ku guuleysato midowga Afrika Somaliland gooni u goosadkeedu ay taageerayso oo yacni Soomaaliya ay kala goynayso sidaa awgeed madaxweynaha midnimada Soomaaliya rabaa inuu ilaaliyo sidaasuu kursiga markaysay uga hor istaagay sidaasay suuqa soo geliyeen warkaasi ma ku dhadhamayaa oo ma liqi kartaa mise waxa weeye Xasan Bakar loogu sameynaya maxay kula tahay halkaas waxaaba ka soo baxday waxaaba ka soo baxday in Soomaali dowladdan hadda jirta damkasi inayba Soomaaliba rabin oo dalkaba ay rabto inay gadato because dadka ay leeyihiin way matalaysaa hadday matasho waa Soomaali meesha ay fariisanayso hadiiba la leeyahay gobol ka mid a Soomaaliya dartiis baa waddankii dhammaa iyo magacii Soomaaliya oo dhan dhulka loo gelinaya halka waxay ku tusaysaa wixii ay noo sheegayeen oo irirka ahaa iyo qabiilkan la sheego ee uu ku kacsan jiray Xasan Sheekh ee ummadda uu ku dhameeyey iyo nimankan qabqablayaasha ay ummadda ay ku dhameeyeen meesha ay taagantahay iyo dulucda rasmiga ee nimankan marka ay rabaan keliya inay adeegsadaan taasna wax dhaadhacaya ma aha gabadhaanu ma ka qaban karto qof kastoo aqoon leh iyo qof kastoo siyaasadda galay iyo qof kastoo wax akhriya wuu garanayaa xataa hadday fariisato Soomaaliland gabadhaanu waxay u qaban karto male because gabadhaanu meesha ay fadhido waynu naqaanaa saddex baa ugu waaweyn adduunka saddex baa ugu waaweyn meel ka mid ay fariisanaysaa aqoonta iyo akhriska iyo meelaha adduunka wax ku soo qoraan waad ka warhaysaa waan galaa waal gabadhaanu waxay ka qaban karto male waddankan xataa haddii ay u ololeyso waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay cod maxay ahayd meeshii ahayd Suudaan shacabkeeda codeeyeen xataa hadday ololeyso waxa biyadhaca iyo go'aanka uu ka go'o waa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed marka halkaa waxay ku tusaysaa nimankaanu inay kolba dadkii ay barteen toban jeerna waan sheegay inay dadkii barteen kolba meel qabiil aadaan fiiri hadda qabiil bay ku ordayaan waxay ku ordayaan qabiil oo waxay dadkii u jeedinayaan in Isaaq u diiday diidan yihiin gabadhaas Isaaq tahay Isaaqnimana ay hadhow dalkii u kala goynayso soo maaragtay marka waa tuuga la isu keenay gabadhaan ku weydiiyo kale nadiifo su'aal kale hadaan ku weydiiyo
حسن شيخ محمود iyo fawsiya oo kursiga midowga afrika u socota labadooda mid keeba soomaaliya kala geynaya bay kula tahay حسن ba kala geynay حسن iyo fawsiya markay noqoto horta fawsiyo qofku si kasta isagu hunguri u raadin kara laakiin fawsiyo waxay ku suntan tahay oo ka soo jeeda taariikhdeeda markaan dhageystay maalinweed markay ka warabeen waro uma aqaano fawsiyo inay qolada ku jir jirtay un baan aanu ku bartay iyo bariga ay noqotay maarta madaxda laakiin labadooda markay noqoto fawsiyo duxba ku jira wadaninimo ka muuqata marka wadaniyadaasi waa mid cadaynaysa leedahay halka laga raacay in badda Soomaaliya markii muranka uu galay maxkamada adduunka ay geysay iyadu meeshaasna laga soo raacayba markii hore ee kursiga Kenya uu tanaasul la dhahay dagaalkana meeshaas uu ka soo wadaniyadeedu taasa cadeynaysa leedahay fawsiyo wadaniyadaasa lagu diidan yahay waxaana noo soo baxday badda markay geynaysa meesha wixii inay iyada ay tahay waxa geeyay laakiin dadka kaleeto ay ka xumaadeen walaalada halka looga qaadana ay jirto rasmi ahaan wadaniyadnimadii oo ilaa fir ay u leedahay ay ku soo baxday ayna mudan tahay gabadhaanu maanta dal iyo dibad inaynu garab istaagno gabar iyo wiil annaga nadiifay fawsiyo badda way geysay waa kan hadda lagu kacsan yahay gabar la yiraahdo Mona Sharmaan oo u dhalatay Digli iyo Mirifle qareenadii badda difaacay ahayd iyaduna ilaa hadda baraha bulshada waa lagu caayaa maxaa dadka macnihi markayse wadaniyada loo caayaa waxa loo caayaa in aad dadkan waa dadka arkayso waa dadka qabiilka kaliya hadda fiiri markay arkeen gabadhaanu inay wadaniyada arintina ay sheegtay qabiil baa lala caadi waad arkaysaa in iyadii la leeyahay haa haddii ay meesha geyno soo maaragtid waxa la rabaa weli in dalka la sii ibiyo waxa la rabaa weli in shacab iyo dadweyne inta lagu raaco dilaal la noqdo oo kenya iyo dabadhilifka asalka fadhiya arintooda la qaato lagu tilmaami karaa fawsiya xaji aadan ama lagu tilmaami karaa gabar dir ah kili ah oo maarkaysay qabiil ah mise waxaa lagu tilmaami karaa gabar wadaniyad dhab ah oo Soomaali ah si kastoo dabul jadiid ay uga tirsanayd oo maarkaysay macnihii ay uga mid ahayd markii hore fawsiyo ninkii maanta ku tilmaama inay tahay gabar dir ah qof Soomaali ma yuu Soomaalinima sheegtan fawsiyo waa qaran waay maanta qaran bay taagan tahay qaran bayna badbaadinaysaa qaran xataa hadayn helin wallaahi qaran bay badbaadisay sababtoo wax badan oo qarsoon bay banaanka keenta fawsiyo waxa wey waa qaran maanta qabiil ma aha dadka qaarkood leh fawsiyo Somaliland in ay markayse macnihi aqoonsi u raadisay rabtaa kursigaas haday timaado ama ay ku guuleysato sidoo kalena markayse macnihi waxay idaacadda u soo istaagtay ninkeeda ayaa habar gidir ahaa General Aftooje maadaama saddex caruur ay u dhashay habar gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay kala tageen yacni habar gidir baa soo taabatay gadaal ka soo taabatay hadalkaasina dadkaanu inay wadaninimada ka soo horjeedaan inay ummadi barteen ummada dee inaad maanta waxa la dhageysto iyo waxa la sheergarayo iyo waxa la falanqeeya waa qabiil qabiilka marka iyaguna waxay meesha ku yimaan laakiin hadaan u noqono aabaheed macnihii wadaniyo ahaa Soomaaliya tooso sidoo kale generaalka iyada qabeyna soo hawaasa iyo dhulkaasi ninkii xoreeya Soomaan qabiilku doonaado qofka duu dalka u dagaalamo wadaniyad dhaba uu qabo Soomaan in lagu taageero maxaa ku jaban haduu habar gidir inaad dadka horta maanta wadanka haystaa reer damkasi ma yihiin dad wadaniyeena waa dad qabiilka kaliya wax ku hela dadkana ku bartay inay qabiilka kaliya wax tiiyaan taasaana keenaysa inay meel walba markay arkeen inay ka raysay markay arkeen inay markay jawaab yahay habar gidir macnii qofku wadaniga haduu habar gidir yahay ma waan la taageeri karin oo wadani dhaba yahay inaad markay jawaab u waayeen aadanu markay jawaab u waayeen ceebtan iyo arintan gabadhanu ay ka hadashay ee runta ah ee si inay kalsooni qofku markuu been sheegay waa la garanaya adduunka markii investigation la sameynayo qofka wajigiisa la akhristaa berri hadalku yiraahda lagu celiya gabadhan markay arkeen inay meel ay isku difaacan ay la yihiin qabiil bay la aadeen because shalana qabiil bay meel ku yimaadeen dadkana waxay ogyihiin qabiilka aadaan laakiin gabadhaanu wadaniyad baa ku jirta sifirna way u leedahay qofka xaqiisa lama qariyo qofka xaqiisa lama qariyo qofku muxuu ahaan jiray muxuu hadda yahay ka fiican aabahay baa maxaa la yiri geel ahaan jiray anaa dameer la ka ronso maahay maamaad
أدر قف وحوي هاي جبران وودنيات رجعن هذا ودن كجوعان وودني إني ما ذي لذا قالبان إياكنا وادا وديلف وادد أمدك على وش قيا بس ويا قبيل أدم واحد كليه إسكت فاعي واحد قبيل إساق بي أنت جينة إساق بي كان جالي دتك جاهل معه ما أنت ما أنت جاهل كلام ما أنت بيبي في كليه الدقي سنجرا واحد ربان كليه إسوق قد بينجران ما أنت أدونك معه ما أنت ماله واحد جران حوجة حتى أكيه ليسو oo aad kala socoto iyo dalku soo shaqeeyo umadu say tahay gabadhaan meesha ay u socoto sida ay u shaqeyso iyo waxa ay qabato iyo waxa u furan iyo dal markii la kala goynayo meesha la maro iyo sharciyada la adeegsado iyo codadkan la raadsado iyo waxa sadan miidiyay ku jiraan ninki aqoon diyaar u ah in adeer marka dadkan waa dad qabiilka kaliya yaqaano dadkana barteen laakiin waxa Ilaahay mahadiisa maanta inay kashif waayaan dadka qabiilka ku shaqeyn jiray maanta inay cadeeyneyso reer edit baata iyo reer hebelow baata iyo 4.5 warqalahaas qoro sameeyno commissionkaas ee gabadhaasna taageero nimankaas lafta gareeyna inuu miid yahay yimaado inaguna ilaa gabadhaas ay meeshaas ama haashe ama hawayde iyadana aan ku dhirgelino aynu ololahaas saas u soconay daily waa fadhina wallahi aniga nadiif qaranaan waan baan ku qaaday nadiif ololaha fuusiyo waan isku raacnay maxay yale kursiga muhiimadiisan ognahay ee 4 sano inuu naga maqnaan doon hadii hadda aan lagu guuleysan Somalia and Dunu Yah. Well, I don't know. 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 I daily waa u fadeena daily meel kasta waliba soo galeena meel kasta oo lagu hadlan waan ka hadlaa waa inuu saabdeeya su'aashaas laga rabo waa u jawaab waa u taaganahay waa inuu saabdeeya sooba waa u taaganahay because walaal khatar baynu ku jiraa khatar culus baynu ku jiraa mid kale iska bada inuu 4 inaga maqnaanayee in adeer hadaynu meesha weyno taamkan oo aynu taamka hore tan dad u tanaasulo taabkaana aynu dad u tanaasulo wallahi waxaynu mari doona oo iman doona meel inaga dhan leena way doon way waxa weysanaya Umar Geelle oo ir Soomaali oo loolaynaay hadda hadalka ku hadlaysid kuma faraxsana ina leedahay fuusi waa inay kursigaas ku guuleysataa ina adeer Ismaaciil Umar Geelle waa jilbiska maryaha noogu jiray oo aanan ogeyn jilbis waaye abeeso waaye dadkiisii uu cunay dalkiisii uu cunay anagina waxa way uu na cunay laakiin anaga waxa la yiri maxay maamada ay godintana ima goysan hadaan muxuu aha waxa isku kugu jirmaayd wax la dhig jiray anaga meesha nala ka haysto waxa way maantay nimanka madaxda inoo ah nimanka madaxda inoo ah waynu baranay taxaad hadd qof kale to iska celisa waa in aad horta qofka kale to kumaba soo gaaray markii uu joogo farmaajo miyuu faragelin inuu wahaye Ismaaciil Cumar Geelle runta ma inuu soo sheegay nimankeena waay waxa inuu duleynayo waa inaynu iyaga 24 saacan oo hadda bakin baa galiyay Ismaaciil Cumar Geelle 24 waa inaa iyaga tooshka ku ifino waa inaa iyaga dibeyd ka sameyno waa inaa iyaga idaacadaha idaacadeena xataa hadda waxaan anigu leeyahay lagu soo dar marka soo noqoto dibeyd life logo soo galay in lagu soo galay oo la u galo nimankan lafta gareen haduu idaacada soo istaago oo yiraado shir jaraa'id ee dawladda Xasan Sheekh Maxamuud Cawd aan u jaray ilaa ay Soomaaliya isu timaado ma ka saareysa ee markayse jawaabta shacabka Soomaaliyeed ay ka doonayaan arrinka fawsiya iyo kursiga African Union ma ka saareysa lafta gareen bisa waa inuu gooni u cadeeyo maya aniga nadiif qaraa ahaan waxaan leeyahay maya sababtana waa ku sheegaya haddii isagoo aan jawaabin uu dhaho cawdaan u jaray waxaan u aragnaa nin haddana meel kale oo uu ku dhunta raadinaya aniga warkay waa iska cadiyana sababtana mana gabiyo wax badana waan ogaayay xogta waan ogaayay kama saareysa waxa ka saareysa inuu horta marka hore waxa jira sheego ka dambena cawda u jara anaguna aan taageer laakiin hadduu hadda dhaho isagoo aamusan cawdaan jaray maxaa cawda jaraya waddankii ka weynaa iyo wixii ka weynaa buu qaybtaa in la eg baa laga sugi karaa jawaab lafta gareen shacabka Soomaaliyeed ay ka sugi karaan wallaahi waxa weeye hadda safar buu jiraa laygu yiri laakiin markuu soo noqdo
balaga sugaya wixii bishaan inta ka dhiman hadii uu soo jawaabo ay tu soo noqdo ama bisha kale maxay ay tahay wiigagan waxa weyn meeshu joogu ku soo jawaabi kara wax weyn ma ah qoraal buu xataa soo dhigi kara 7 maalmood 7 maalmood soo kuma filna ilaa 9 maalmood waa ku tawan baa uga dhigaynaa tawan baa uga dhigaynaa way lafta gareen hadii 7 maalmood shacabka Soomaaliyeed uu jawaab ku soo siiyo waa okay haduu jawaab uu ku soo siin waay ka waran haddii jawaab ku soo siin waayo ololaha laga galaaya wax badan oo qasna oo aynu jid iyo jaha u lahayn online maxaa socda oo inta aad ka hadlaysay anaguna ka hadlaynay baynu dib u soo falanqaynaynaa dibna riisan ugu yeelayna kuntu taas waa lafta gareen haduu idaacadda soo faray 17 kaas maalmood idaacadda uu yimaado oo yiraahdo shacabka Soomaaliyeedow anigu anoo ka maqan ayaa ma arkayse macni la igu darsaday ma laga aqbali karaa yes Okay. Because the who are not gonna wait, what happened? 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 What يعني ماركيسي وان فديي قلت كان وان قلي سومالينا وان كرها لقرينا يا هدا وصح ملقا قادن كرا يدنا ياس تاسوا بطنقو فيع وارغا نمو واقيس نمو قفكو قلدن كرا إلهي ما قلدن من آدم بانناهي كل جوا خدائين بانناهي وقلدن كرا وابطن اقو واناكسن عفسك اقو فيعا قيس نمو اقو فيعا انو ندى عليا او رلوء او بين اقونا عدينيسا سيالتي واي maamul goboleedyadu afar baan u ahayn ee markayse kuwa kale maxaan jawaab macni jawaab aan looga rabin aniga kaliya la iga rabaa duu yiraado ma ku saxayeen yes kuwa ka ma yakuma saxna taa kuma saxna inuu dhaw kuwa kale maxaa looga rabaa because kuwa kale waa naga ahmed magaba waa naqaana meesha uu joogo iyo dadka soo u galo muxuu ahaa ninkan la dhaho lafta gareena muxuu ahaa qorqorna de isagana waxa weeye wuxuu la soo galaya ninka la yiraahdo lafta gareen iyo qorqor isku doon bay saaray labadooduba because qorqorna meeshiisa uu matelo waxa weeye waa inuu cadeeyo isaga nafkiisa laakiin labadan kale anigu waxaan leeyahay waxba kama sugaayo laakiin qorqor iyo lafta gareen way kala weyn yihiin oo macnagtay maaragtay deegaan ahaan iyo dad ahaan baan u kala sareysiyay laakiin labadooduba jawaabta waa laga rabaa laakiin qorqor iyo lafta gareen baa sii xoog badan qorqor laakiin isaga nafkiisa waa laga rabaa inuu iscadeeyo laakiin labadan kale hadday aamusan iyo hadday jawaab aniga warkooda gudlaawe maxaan looga rabin jawaab sabab because gudlaawe meeshu maamul waa ognahay sida uu yahayna waa ognahay dadkiisa iyo deegaanka uu madaxda ka yahay iyo inta wax socdaana wax laga hadlayana saameynta uu ku leeyahay iyo meesha uu ka fariisto waa ognahay qofka taasaa lagu qiimeeyo axmed madabana waa ognahay dee kismaayo iyo waxa uu ka socda iyo ummadii uu matalayay waxa uu ka yahay waa ognahay iyadana kama rabo laakiin lafta gareen iyo ninka la dhaho qorqor jawaabta looga fadhiya wasiiba lafta gareen waa looga fadhiya marka shacabka Soomaaliyeed lafta gareen bay ku dhagan yihiin hadda waxay ugu dhagan yihiin ma ku sheegayaan waxay ugu dhagan yihiin horta waa ka geesisan yahay kulligood waana ka run sheeg badnaa midda labaad waa ka deegaan badan waa ka maamul badan yahay wax badan baa laga rajaynaya waa nin hadda dekado iyo hawo badan iyo maarata inuu ummad isu keeno waana meesha kaliya oo aan rajaynayno hadda caasimadan wareertay inaanu geyno marka dhowr arrimood dartood anoo ka fiirinaya waxa weeye taasaa keenaysa ilaa meel bay ka miisaan culusaa uu ka miisaan culus yahay meelaha jiro kale waa meesha keliya ee caasimadan anigu waxaan leeyahay hal la raro meesha keliya aan dahay hal la raro macquulna ah dhexdhexaadna ah ummadana u dhexaysa waa koonfur galbeed haddii marka koonfur galbeed ay khaa'inimo noqoto ama madaxdeediba ay yihiin maaragtay bustaha ku hoos jiraan de taasaa keenaysa waxa uga duwan yahay anigu taasaan u arkaa markaan ka hadlo aniga nadiifa qaran ahaan shaqsiyadayda iyo macnaha sida aan wuxuu u analyse gareyn aad iyo aad bay u mahadsan tahay taasi waxay ahayd nadiifa yuusuf qaran see weeye oo studio southern media corporation inoogu warramaysay xaajadu way culus tahay sida xaqiiqada ah lafta gareen waa lagu dhagan yahay annaguna ma difaaci karno hadda waxaa difaaci kara
أفكيسة محايا لي أد إياه اللو سوچي دي قبر صوماليات أو ماركي سيوسير أريمد دبادين نقطي نقطينا رئيس الوساري أو كرسي صومالي أو دن ما أنت أباهان تهي إياه كل جن أنك مرك شعبك أه حكم مسارين هدا لكن لفتا قرين ونو إذي سيح نظيفة أنا قويسي مدة طبان مالموت إن تانيس لسيو لفتا قرين شعبك صوماليات ودانيات كتبايا يدل كان إن الدفاعه وحتى مدحوين صوماليات فدرالك إن يدورتان شعبك دياروه صوماليا مانتي لونا أركي كرو إنو قيسي يهي وداني يهي أفتاهي يهي معني هذا اليقان يهي كرتيد يدنا أويالان كرهو جانك صوماليات ما يمحابا عدالتنا لغو تبايو يهو جان سمي وحالاقا ربا إن او ماركي سي اسعدايو هدو آموسانا كو قبوراه فاقنايو إنو لمد يهي إبليس لكردبي لحوسدبي لشيدي لقودي لمدي دنيستع إنو يهي آنو أركي كرنو كمانا لبالبين دونو بل طبان كان مالمود إيانو تاني سين دونو إن شاء الله تعالى هدان ناهي شعب كصوماليات إسلام مركاسنا حكم مقوين كرنا هدا هدا هذا الكهل دينعو كصوبحي هداد مقشو ما أركيسي هداد أركتو قف دوران قف دقرن هدا أركتيد وحاد كدايدا قداشي سي قف دوران صومالي دو سيدا سيدا هدا هدا فوسية وي هذا شيء لنحان وان أركني وحان أباهاناي لنعكالنا إنان فيرينو أيان أباهاناي مركاس كدب أيان الله حنصاري كرنا لفتا قرين هذا الكيسي هذا تشوكتت شمسو سودو استوديها SMC ودو هاي ها شمسو حسين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام إيه سياشن والسلام ما أقول إنكستو برنامج كان هذا قدار كسو قاري أو نظيف قرن أنفسو قاري نظيف قرن والسلام أو كسو قاري يعني إيه إيغهر مري إنكستو وحير أنك لقب صدق كسو إيبدا فوسية ما أركيسي لفتا قرين إنو كمدها مركي كورسيغا لغولة دقال لماي لفتا قرين معني لقربو إنو إسعاد ديو باي مرهي ساها ها يعني وحواي وايد عنصواي قبدان الواقع همهاي فوسي وحاكوداعي وقبر حل ديوانا ديها بارلمانك كجرتو هاملي وترتميسي كورسي صومالي وناقسو هوينايو صومالي وحبادن اي كفا إيديسو وترتميسي ماشا يعني حاسا شيخ كليمين ايضينين مدحوينا هبان لو صورة مبه كويمادي يعني وحيتري أفر مامو القبلات اماشا فدييي ولفت جرين كميدي هاي لفت جرين أنا جو حنو هاي إنك كلية أو كت شنو أديات لفت جرين أو رجيب كلية أو صومالي إيلا هاي أو هاي إنك كلية أو كت شنو هاي إنه ما أنت ربيتان ك إن إنك أن حسن شيء قهرت قهرت وحي لك شيء كروابة لك شيء غي أو أنا قديب أقول نقمة يعني دم بيجي دم أنا جا كده قني وحي دم بالهاي إنك سيتي مرونا على شيء قام سبين صوته إنك أن حسن شيء ق ومشق يا قرن صوماليات ومشق يا دل صوماليات وحد إسلام هاي شعبك صوماليات وبعقبتك وياهي ووحشق يا ششاي إنه وحشق يا دقطة يعني ماشي لقرب إنه مواطن كأقيم مايو وحكلوين جبرد تسانيان كأه يجبرد كياتي كأه يجبرد وحاس أفريقيا كوطن أكل قالصا يعني صومالي قرن مدري تاسع أكل قالصا لكن أنا جلست جرين يقرقر كم في لينين أرنتان إن يس صومالي نماء يس قرن نماء إن أجهد لاني أهد أي كهد لاني جبت ناس أهد أي أهد يس إسبري لان معلك الله وين بس بينا شيء لا أديات لفت جرين أهد بلوسو جدي علوس محال جرب على لفت جرين ما إنه قرال مس إنه إذا عد يمادو سيد فوسية أي واحد الشيء أخر إنه واحد له أما وابن أما وارون أيلو
qoraal wax ma taraayo inuu shir jaraa'id qabto soo istaago eeda iska bari yeelaa la rabaa laakiin anaga lafta gareen waxaan u maleynaa wuxuu geesi ku ahay bas mas mujaamalay ka ahay markuu madaxweyne farmaajo joogay yaani anaga waxaan rabnay inuu maanta dekad dhiso hadda waxa la isku dagaalayaa maqlay qoryooley laba qabiila isku dagaalayay oo isku baabiiyay asagoo dhex galaaya ma arkin asagoo ka hadlaaya ma arkin dagaal qabiilan ka maqalnaa yaani maasha Allah ciidamo fiican oo dhistay dawladda oo fiican yaani garab siiyo oo caawiyo oo loo yaani maamulkiisa maamul wax is dhahayna kaliya ummada Soomaaliyeed lagu farxi karo lagu diirsan karo oo yaani lagu faraxsan yahay oo ahay ma waxaad isleeda hadda aamuska oo aamusay dawladdan mafiyada ah dawladda horta fiir macallinka lagu yeeyo horta dawladdan anaga dhana wada leh hada sheekh iska ma laha moogdo dawladdan ummada Soomaaliyeed iska leh martina kama ihid yaan loo saarinin nin xun yaa loo saarinin marka waxay ahayd qaranimadan in la difaaco oo maanta ummada Soomaaliyeed shirar ku qabsadaan bay dhabo oo ay soo muuqdaan waxaad isleedahay macal in lafta gareen saaxada dhan uu ka baxay waaba shuuqiyeba shib heer waxa la gaaray wiil haliyay ah oo la dhaho Iisax oo isku oo u soo tartamay aa baarlamaanka Soomaaliya kamid ah oo la yiraahdo Xasan igu dar magaciisa saddexan oo Xasan Cabdi Nuur oo geesi ah oo aan la gambanin yacni warkii iyo wuxuu damacsan yahay ee qadiyadiisa oo xamar amni darro uga qararay oo xataa lagu weeraray keya kama oonan hadlin lafta gareen soo ceeb ma ahan ummada Soomaaliyeed maxaa galay marka rajo xuma dadkii galayso ummada waa ku wada faraxsan hadda ummada Soomaaliyeed in baarlamaankan tahdiidka iyo cabsi la cabsi gelinayo in xataa koonfur galbeed ay ku shiraanay tagaan xagga ayagoo xirnimo ah in qarankaaneeti la badbaadiyay ee qaranka maanta meel halis uu ku jiraa xataa muuna ka hadlin qabuurihii la qufanay xataa ma ka hadlin lafta gareen lafta gareen in lagu been abuurto waa laga yaabaa inaan lagu been abuurin waa laga yaabaa eed baa loo soo jeediyay hal dhinac waa isaga waxa bixinaya waxa weeye oo kali ah inuu idaacada yimaado shacabka Soomaaliyeed wixii jira uu u sheego markaas ka dib ayaa xukun la saari kara laakiin lafta gareen haduu jawaab garanay hadii laakiin uu aamuso maxaan ku xukumi karnaa daanahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ku xukumi karnaa nin qarannimi Soomaalinimi iyo muwaadi adinkar wax idii tarima reer koonfur galbeedna wax u tarima wixii noqonay eed aan ka hireynin waligeed waa inuu shir jiraa'id qabtaa soo fariistaa oo hadlaa oo iska bari yeelo hadduu aamuso maafiyada oo fila wardhiig lay fadhiiso oo la hal yahay rajadii iyo niyadii aan ka lahayna waa naga jabtay jacaylkii aan u qabnay lafta gareen aad iyo aad bay u mahadsantahay dhagaystayaal daawadayaal taasi waxay ahayd Shamse Xuseen gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad ah taasoo istuudiyaha Southern Media Corporation martida inoogu ahayd Shamsa waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qayaa leh ay noola wadaagtay markayse ra'yigeeda waxaan rabnaa inaan markayse ku soo gabagabeyno barnaamijkeena hadii Ilaahay uu ka raali noqdo heesada koor aan u sameeynay haddaynu nahay baahda warbaahinta Southern Media Corporation nadiifa Yusuf Qaran oo mataleysa gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa idaacadan ka hadlay wiilashana waxa weeye mar walba amaan bay leeyihiin gabdhahana amaan bay leeyihiin Rabbi Ciise ka sakow heestii nadiifa Qaran oo miraha ee laxanka aniga aan sameeyay kooxda Mailan ay qaaday ayaanu saarayna barnaamijkeena aan ku soo afmeeri doonaa nadiifa soo dhow Ilaahay Nabadeekuna wiley
Bahaya, bikar badu diganta.